السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقيمة هي قدرنت مدن ملك استوى عالم كجوكتان كسو دوادة برنامج كفلنقين تسياسة وهذا هاي وكالة تطبات كي آد كدا وطان تريفيشك سومالي كيبل داود يا برنامج كي نعاو وحا وكسو أبسين يا هاي أرمها الدورشوين كا معلومها أن عدل سعطان إن بارلمان كسوماليا أي دوادة كرول كسعطان أو لحريرة doorashooyinka soo socda ee 2020ka iyo 2020ka iyo halka Soomaaliya loo jeheynayo hadaba barnaamijka waxa igala qayb gali doona qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uul sare oo ka tirsan ee gudiga doorashooyinka madaxa banaan xisbiyada qaranka ee xisbiyada hadda diiwaan gashan iyo ururada bulshada iyo dhalinyarada jaamacadaha ee magaalada Muqdisho aan magacyada ku bilaabe waxaan ka hormarayaa xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo isagu ah xogayaha guud ee xisbiga Himilo isla markaana ah gudoomiyaha gudiga khayraadka waxa kale oo dhinac fadhiya Dr. xildhibaan Cabdi Cali gudoomiyaha baarlamaanka Bariga Afrika waxa kale oo dhinac fadhiya xildhibaan Cali Maxamed Cali Xareed oo isagu Cali Maxamed على حرد أو سقوا على تريه سرعة ودين على شرعة قدقة دورشوين كمدح بنان يو زكريا حسن قاشان قدوميها كتلتا حسبقة UDP حل ما كانت سن بارلمان كسومالي نوايا هاي وحا كلو هل كان فنيا إن مدح دا حسبية دا كالدوان هذا الديوان كشان كقب قريب دون تا دورشوين كسوسع دا إن شاء الله هدي بارلمان كتلنا عوضو وحا كم إذا een xisbiga saanu ayaa waxa ka socda oo uu hoggaamiyo cadde suufi ayaa waxa ka socda ilaa iyo 10 ruux oo xisbigaasi ka tirsan ayaa caawa ka qayb galaya magaca xisbiga oo qayb galayaan waxa kale oo isaguna jooga een xisbiga xal qaran maxamed macallin oo gudoomiyaha u yahay ayaa isaguna jooga iyo een garabka dhalinyarada xisbigaasi oo ayaguna ka qayb galay barnaamijka iyo علي محمد تمشيرع أو سقها حزبها من دمية الجمهور يقدوم يهودا أو سقنا عاو كقب قال يا سقى يو إن تاجرياش حزبها أرتيد الجامعة ذها كردون كسو قب قالي برنامج كني وبرنامج كان كله فكرة دونه هل كسو مالية دور شوين كأيو شيء سنتهي وحن ربا بل إن أرتيد كردون يحل دبان ذا إن عاو إجنو قد بدا يسأله إنه حكي ما تونان هل كدور شدو عادي دونتو waxaan ku horeymayaa xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid in xildhibaan in waa la socota waxa la isku haystaa waa doorasho hal qof iyo hal cod inay wada ka dhacdo in extension la sameeyo oo baarlamaanka Soomaaliya muddada loo kordhiyo in odayaashii loo laabto iyo in qaab deegan wax lagu soo doorto marka intaas oo arimad markaad eegto keebaad qabtaa adigu in wadanka uu ku heli karo guul uu ku gaari karo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد حسن عبد أديجي وصاحب هذا سومالي كيبل وإذن سلام يا يو مدح ذا أحزاب هل كان فردو يو نقول هنا ذا كلي هل كان ما أنت عاون له فرديو يو صاحب هذا يدحل بعد هذا يو ولا كي لا تلي على حرد أنت كذب وحويا دور شدو دل كنا دور شكر على هذا هو واجب دستوري مركز طويل ما تبع الحالات كعدة الصدور تيو كوكي هنا برلمانكو يو مدح ذا قرن كذا دستور كان سينا يو مدة عيمن وضد كاسي حلك هين كرا برلمان كان هذا الجرا سيدا أقنا هيبا وحوى يانو حل وصل دورتي دور شدد بن أيضا وجري قدي ماذا حبنا أنا دور شوين كقرنك وح كيرني وحيا هين الظروف يحال مركا جري واجبنا مركا وحيا هاد وشرع جدلك وفرعي دور شدو إنا إنه دور شقف في عضه لكن ماذا يقرنك يا أنت صوتك تي ماذا القرن وحيا هذا اللي سميه een halka ayaa waxa ka soo baxay doorashada Brinland een inta markaan ka nimaadno een dawladda hadda jirtaa ee 4 sano oo fursad waxay u haysatay in dalku ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah arrinkii asiga ahaa waxaad moodaa waqtigu gabaabis yahay wax ka bilaabana inaysan jirin een khulaasatu qowl waxa weeyaan dalku inay doorasho ka dhacdo waajib waaye markuu dhamaado muddixileedka mudanyaasha la doortay oo baarlamaanka uu ka yahay madaxda qarankaba say u dhacaysa marka sharci baa hadda baarlamaanka hor yaallo sharcigaana wuxuu dhigayaa doorasho qof iyo cod inay dhacdo sifooyinka iyo technician ka ku hareereysan
ay ku iimaanka doorasho qof iyo cod ah waajibaadka dadba yani iska leh oo inay hirgeliyaan laga rabaa oo ay ku ka tahay oo ku ka yahay madaxweynaha qaranka iyo golihiisa xukuumadda dhanka kale si barlaayla waxa waajib inay ka saaran yahay oo ayadana leh inay hoggaamiyaan hagaana loogana fadhiyaa si madax bannaan inay ku diyaariyaan maxaan ku raadahay qaabka doorasho isay u dhaceysa gudiga madax bannaan doorashooyin qaranka qaabka doorashada aad jeclaan lahaydeen waddanka inay uga dhacdo maxay tahay moodayaasha in loo laabtaa doorasho qof iyo cod ah oo qof kasta oo soomaali ah maxaan ku rahday ay xaq u yeelato inay wax doorato lana doorto taasaan aniga xisbigayga ku qanacsan inay dhacdo waayahay xildhibaan cabdicali haye adigu doorashada afartii qaybood oon sheegay midkee soomaalida u habboon hadda la jooga soomaa iyo horta soomaalidu waxay isku haysataa madaxweyne isku dishaa soomaalida ogtahay waxna waxaa waay dadka in la indha tiro wax qurux badan maaha ogtahay annagoo soomaaliya hadda xaalka aan ku jirnaa ognahay haddaan idaacadaha lasoo fariisano dayax gacmeed ay soomaaliya berri cirka u tuureysa ogtahay wax caqli gala maaha laakiin waa naga suurowdaa haddana haddaan soomaali nahay in berri koox annaga naga mid oo idaacadaha taagan oo leh dayax gacmeedkii ugu horreeyay soomaaliya tuureysaa kuwa leh inaa aragtid qolo kaloo isla markii usacabuntana waa la helaaya waxaa tidhi doorasho ma dhici karto baarlamaanku inuu joogo madaxda la doorto in doorasho qof iyo cod la gaaro iyo ha anugu horta odayaal ma soo dhaweynaayo madal qaranti hadda uu saaxiibkay ka sheekeynaayo xaaraanay ahayd dastuur ma ahayn xaaraanay ahayd boob iyo xadgudub lagu sameeyey dastuurkii ahayd 2013-kiyaa la bilaabay arrintan la leeyahay qof iyo cod doorasha la aadaya mogtahay waa inaa wax ka barataa taariikhda nicolas kane in la yidhaahdo qaabilsanaha swan meeshu hadda jooga yaa subax walba idaacadaha noo soo istaagay dalkan doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa madaxdanadii breshar garaynaaya intaa keliya kuma uu koobin wuxuu yidhi 120 million maxaa la yidhaahdaa xaliima inay inta joogto waa jeclaan lahaa caawa marka aniga ayaduba waxaan xubin ka ahayn mashruuc la yidhaahdo dimuqraadiyeynta soomaaliya oo doorashooyinkii iyo constitutionkii ay soo hoos galaayaan su-aalaha oo meesha ula taagnaa waxay ahayd doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa doorasho qof iyo cod dalkan kama dhici karto ya haddana saasoy tahay waa lala qaaday dad tiro badana waxay lahayn 2016 doorasho qof iyo codaa dhacayso lacagaa lagu aruursaday 120 million la rais gareeyey xataa waxaa ka mid ahaa su-aalahan weydiiyey madashaas aa xubintka ahaa oo b s g wana la oran jiray democratizationka looga doodo new dealka waqtigiisii waaye adigu wasaaraddii arrimaha gudaha ma tihid guddigii doorashada madaxa bannaan ma tihid ma garatay 120 million oo aad doorasho rabti inaad ku qabato xagee ka soo gelaysaa waalideenna waan kuu leeyahay berri kuwa annaga naga tirsan oo dayax gacmeedaan tuuraynaa dhahay in ay naga soo bixi karaan yaa waxaa jirta cid su-aal weydiinaysaba ninkaa ma jirin oo leh xaggee ka dhacaysaa doorashadan qof iyo cod sheegay siyaasa qabanaya aniga hadda tii waxba iigama duwana 2013-kii iyo 2014-kii meeshaan joognay 2015-kii meeshaan joognay iyo hadda aniga hadda aama liidanaa qabaa haddaan liidanaa marka doorasho qof iyo cod laga hadlayo waxaan ku garanayaa madaxda qaranka anigoo xildhibaana iyo askarteyday ka baqaayaan inuu aniga askarteyda waxaa lagu soo reebayaa daljir ka daxsoon ma garatay nin anigii iyo shabaab na kala garan la xaggee doorasho uu aadaya ya laakiin waxaa marayna xildhibaan cabdicali dood halkan ka dhacdood igala qayb gashay adiga iyo sakiriyo iyo rag kale waxaad habeenkaas ku doodaysay waa in doorasho hal qof iyo hal cod ay dhacdo ma haddana ma aaminsanid maxaa dhacay mana ka tanaasul laakiin hadda optionisaa keentay maxaa sax ah sharcigan hadda oo laga doodayo doodahayga inaad dhegaysataa fiicnaan lahayd qof iyo cod doorashuu dalkan u baahan yahay sharcigan aan soo saaray inuu yuusuf saaxiibkii sheegay
waxaan soo saarayna sharcigii 100 sano dalkan aan fici lahaa oo ah doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo laakiin ma aha dadka shacabka in la been loo sheego la jahwareeriyo la yiraahdo 2020 ka doorasho qof iyo cod dhacaysa aniga wax oo hala sameyn kara macquul hala sameyn kara niyo labo waxa la sameyn karaa dadkeena Soomaalida qoomiyadda Soomaalida la yiraahdo waxaan ka koobanahay Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool Soomaalida ku nool Waqooyiga Bari Kenya iyo Soomaalida Kilinshanaad ku nool inteena Jamhuuriyadda ku nool Soomaaliland gobolka la yiraahdo doorasho ka dhacday siyaasiyana waa kala taaganahay anigu waxaan qabaa meesha lagu mashquulaayo oo la leeyahay doorasho iyo qof iyo codaa dhacayso berrey dhacaysa in lagu mashquulo dastuurka dastuurka in lagu mashquulo laakiin afarti qodob oo weydiiyey ninka wuxuu yiri xisbiga bahal macna xadhamaan yuusuf hal qof iyo hal codaan rabaa adigu aniga hadda fiiri aniga iyo xisbigeyga maxaad rabtaa ahayd markii waxaan rabaa inaan adigu sheegto meel inaad doorasho iyo qof iyo codaan rabaa laakiin waxa dhici kartaa iyo wax kale way waa wax kale laakiin hal qof iyo hal codaan rabtaa waaye waa maasa tahay haye cala xareed oo deegaankayga laga qabanayo ma aha aad xaafada macalla kaaran aad min magaalka wana ceelwa ka dhacda soomaa ceelwa inay ka dhacdo xasan aad baa umahadsan tahay xildhibaanaduna mahadsan yihiin isku fikrad baan ahay waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah midda kale marka aad wax ka hadlaysid waa inaad waxaas ogtahay shuruudihiisa waxa aniga safar markaan aadayo intaana airborka aadin waxaan isweydiiyaa tigirkaagi ma haysataa baasaboorkaagi ma haysataa dhaqaalahaagii lacagtaadi ma haysataa inta haddaa haysatid inta kale waa waxaa ka maarmi karta doorasho markii leeyahay ma dhici kartaa siyaasaddii ma jirtaa dowladdii ay doorasho ku ogolaanaysay oo siyaasad ahaan ma la ogolya shuruucdii ma jirtaa hay-addii maamuli lahayd diyaar ma taha intaba sharcigaa doorashooyinka ma ahane wax kaloo naga dhiman male guddiga doorashada doorasho qof iyo coda ayuu qaban karaa sababtuna wuxuu ku qaban karaa kuu sheegaya adiga haddaa safartid safarka salaada ma waxaad tukanaysaa salaadii oo dhan mise waa qasri baad tukanaysaa waa soo gaabinaysaa waa soo gaabsanaysaa ilaahay baa kuu baneeyey nooca doorasho oo guddigu uu kusoo shaqaynayay 2 sano oo ilaa iyo laga bilaabo waqtigii shirkii baydhabo lagu qabtay 5 June 2018 waxay ahayd nidaam dalku doorasho ku geli karo 2020-2021 oo xisbiyo dalka ay ku gelayaan doorasho la gelayo oo nidaamsan sharcigaa doorashada keliya aan u fadhinaa lacagtii waa diyaar weeye shuruucdii kale waa diyaar guddiguna wuxuu shaqaynayay 4 sano ee nasoo dhaafta waa shaqaynaya doorashadii 2016 guddigu curdan buu ahaa waa xoog ma lahayn hadda waa guddi waxaa ka shaqeeya 160 qof oo khubaro ah isugu jira iyo komishinaradii waa diyaar dowlad goboleedyada oo dhan xafiisyaan ku leenaa diiwaangelintii qorshaheedii waa diyaarsan yahay xildhibaanadu marag bay ka yihiin maalintii dhaweyd inaanu derbiga u saarnay ilaa maalinta la joogo ilaa maalinta doorashadu dhacayso waxa la qabanayo tallaabo tallaabo ah oo qaarkood yidhaahdeen goorma waxaan diyaarisay guddigu waa diyaar annagu sharciga ma samayno siyaasadna kama shaqeyno waxaanu nahay guddi farsamowixii baarlamaanku isku raacaan sugayna laakiin waxaan leenahay markii dadku i weydiiyo la yidhahdo baarlamaanku maxay rabaan waxaan dhahay iyaga weydiiya annaga sharcigan 2 sano talaanu ku lahayn sharciga 2 sano markii sharciga laga soo shaqaynayay oo talada ay cid walba ka dhiibanaysay oo ay ku jiraan xisbiyada ay ku jiraan ururada bulshada cid kasta waxay lahayd doorasho qof iyo cod aan rabnaa waa maasa tahay suurtagalnimada marka muxuu ahaa in doorasho hal qof iyo hal cod ay waddanka ka dhici karayso ayaan rabaa inaan bilaabo suurtagalnimada doorasho hal qof iyo hal cod inay dhici karayso waddankan suurtagal ma ka tahay haddiiba uu leeyahay cala xareed oo la taliyo saro dhinaca sharciga ah hadduuba leeyahayba maaragtay wax walba waanu dhan yihiin sharcigaas in la baaskareeyo un baan sugaynaa hadduu leeyahay ka waran sekri bismillahi raxmaan raxiim walaalkii waa mahadsan tahay wasalaamaya saaxiibadii xildhibaanada iyo
iyo la taliyaha guddiga iyo xisaabta kale iyo martida kale dhammaan. Run ahaantii horta waddankan in doorasho la qabto waa hawl ballaaran waay oo qolaba ay waajibaad gooniya leedahay. Baarlamaanku wuxuu ku leeyahay waajib in doorasho la qabto oo la rabo inuu ka soo baxo. Guddigana waajib buu ku leeyahay, waajibaadna waxaa leh xukuumadda oo madaxweynuhu kow ka yahay. Annaga ka doorka baarlamaanka markaan ka hormaro, waxaan nala ka rabaa inaanu sharcigii doorashada lagu qaban lahaa inaanu ka shaqayno. Waxaan rajaynaynaa bishan hadda aan ku jirno ee December ugu dambeyn sudankeeda inuu labada gola ka dhammaado. Akhrintii labaad baa dhammaatay, golaha shacabka ka dhammaatay, talooyinkii xildhibaanada la aruuriyey oo guddigii u qaabilsanaa baarlamaanka, golaha shacabka u qaabilsanaa sharciga, talooyinkii xildhibaanada ay qaadeen haddana waxay u fadhiyaan talooyinkii lasoo jeediyey inay geliyaan. Doorkii horta xildhibaanadu ay lahaayeen horta waa midkaas. Calaxareedna waa maqlaysay inuu yidhi annagu ka guddi ahaan waan diyaar garownay. Laakiin waxa ummadda Soomaaliyeed ay u wada jeedaa jira oo maaragtay aan la dabooli karin oo waxay tahay doorkii laga rabay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay qaataan waxaa laga cabsi qabaa in ma garanaysaa ay buuxin waayaan. Oo kow ah amniga sugidiisa ayaa laga rabaa, waxaa laga rabaa siyaasaddii sharciga annaga aan soo saarno, siyaasaddiisii maamul goboleedadii iyo cid ka soo saameyn ku leh inay kala hadlaan ayaa laga rabaa. Annaga hol noo taalla ma aha, guddigana shaqo u taalla ma aha. Wixii ka soo laabta marka eedeed ayaa qaadaya. Laakiin annagu waxaan rabnaa in doorasho la qabto, waqtigeedana lagu qabto. Waqti kordhin loo kordhiyo baarlamaanka aanan doonayn, waqti kordhin xukuumad loo kordhiyana kaba ayadoona warkeed badaa. Hadafkeenu annagu waa midkaas oo baarlamaanka aqlabyadiisuna uu qabo. Waa garta, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay hadda dowladdii xukuumaddii xubno ka tirsan ayaaba waxaa hadda la leeyahay shalay meeshii waagii doorashada xilligii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay meeshii aan mari jirnay maanta maba mari karnaa la leeyahay, oo afgooya ma tegi karno, shalay Jawhar aan aadi karnay, waa ka soo laaba karnay. Haddiiba wax walba ay xumaadeen oo xukuumaddii weliba ay afkeeda ka dhahayso su-ammaankii iyo wixii oo dhan waa lagu fashilma ay odhanayso, sideed u malaynaysaa in doorasho u dhici karto si gari? Horta waa sax in xubno ka tirsan xukuumadda ay saa ku hadleen. Waxaan sugaynaa madaxweynuhu inuu hor yimaado uu yidhaahdo doorasho ma qaban karo, uu yidhaahdo shaqadeedii anigu waan ka soo bixi waayey, doorashona ma qaban karo, markaasaan ka jawaabaynaa. Laakiin annaga hadda shaqadana horta allah waa inaan sharciga ka shaqayno, ayadii baan ku taagana, waan dhammaystirayna. Cadmaan Yuusuf, intaana siinin waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo, ma rabtaa iyo suurtagal ma tahay, waa runtaa labay kala tahay. Anaga marka waxaan rabaa mar haddii loo wada qiray in ammaan aansan jirin, shalay meeshii la tegi jiray aan la tegi karin, doorasho na aysan la leeyahayna doorasho ma dhici karayso, soo ma habboona inta laga gaarayo xilligii macnaha la isku diyaarin lahaa in waqti la helo oo la yidhaahdo bal waqti macnaha ha la siiyo xukuumaddii dowladdii ha la siiyo si ay markaas u gaarsiiso dalka. Ilaa waxaa la isku raacsan yahay in hal qofi hal cod in la rabo, waa la isku raacsan yahay, la iskuma diidana. Laakiin waqtigaa gabaabsiyaa la leeyahay, marka maxaa diidaya taas? Xasan, aad aad u mahadsan tahay. Waa sax, su-aashaad ugu bilowday waxay ahayday doorasho nooceed rabta adiga iyo xisbigaagaba, waa la isla qaatay, ma dhici kartaa? Marka waa arrin kale, haddana adigu weydiinaysaa say ku dhici kartaa doorasho? Xasan, waxaan wada ogsoonnahay, wada qirsannahay saaxiibkii Cabdixareen, aad buu umahadsan xaqiiqadii guddiga shaqo badan ay qabteen. Laakiin guddigu waxay noqdeen, Soomaalidu waxay tiraahdaa hal nin guran labada dhinac ka garaacay dhanna uma fiyooba. Dhinac waxaa weyn sharciga ayaa siinaya guddi madax bannaan oo inay hagaan hogaamiyaan doorashada dalka ka dhacayso, inay iyaga u madax bannaanaadaan loogana daba fadhiyo. Laakiin dhanka kale, waxyaabaha ku hareereysan oo suuro gelin lahayd doorasho inay dhacdo, waxaan wada ogsoonnahay waxay kaga xiran tahay, yacni xukuumadda ay ka xiran tahay oo kow ka tahay amniga. Amniga waxaan wada qirinaa dhammaanteen, anigaan deegaan doorashadeedu waxa weyn waxay ahaday Jawhar Hirshabeelle, siday wasiiro badan buu sheegeen intaa soo jeeraan habeen iyo maalin socon, aniga iska daayo qof ergahan maanta aan mari karin, organimo inadiisa ay caddahay ama shalay uu ahaa ama inuu hadda erge inuu yahay caddahay aan hadda maanta mari karin.
dhanka kale waxaan ogsoonahay dadka yani masuulka ka ah inay ka heshiiyaan laga rabo doorasho deegaan inay ka dhacdo dawladdii federaalka oo dhinac ah iyo waxaan ku raadahay maamul goboleedadii naftigooda waa inay wax isku raacsan yihiin oo dad wada shaqaynayo usujaha u socdo rabitaankooda iyo say wax u dhacayaan isla ogol yihiin intaba ma yaalaan dhanka kale walaalkay wuxuu yiri dhaqaale iyo wax baa noo diyaarsan yihiin way shaqeeyeen dhaqaalo waxaa weeyaan guddiga darad baarlamaanka hor yimid guddoomiyahan hor yimid wuxuu sheegay in xukuumaddu ay 7 million ugu deeqayso doorashada dhici doonto oo shaqaalaha iyo mushaarada loogu talagalay xataa miisaanad markaa ka fiirto 7 million kuma jirto dhaqaalaha la sugay dowladda diyaar la hiro waa gacan saddexaad waxaad fahantay soomaa haddii marka dhaqaalaha nuucaas u yahay un dareemi karno gacantooda iyo account midna isugu jirin dowladdina 7 million bas ay sheegtay oo miisaaniyadda 2020 nafteeda ay ku jirin oo taas micnaheeda ay noqonayso dowladdu 2020 doorashada qorshaha ugu jirtaba haddii miisaaniyadda waxba ku soo darin cid kastaa arki karto miisaaniyadda maanta lasoo gudbiyey oo baarlamaanka hor taallo $100 oo maxaan ku raahday marka laga tago miisaaniyadooda 3 million ay tan u malaynayo oo ay ku shaqaynayaan oo mushaaraadkoodii waxooda ahaa wax kale oo miisaaniyadda isku jir ma jiraan xagga dhaqaale nuucaas ay doorashada ka tahay dowladda qorshaha ugu jirtaba dhanka kale amniga waa tan la leeyahay khatarta iyo xaaladda meesha marayso horta xaqiiqadu waxay tahay dowladdu way fashilantay inay dadka hor timaado way tiraa doorasho ma qaban karno amnina ma jiro baarlamaan uu talay inay tiraahdo yaan ka sugeynaa dee dhihii weysana dee baarlamaanka go'aan ka gaari doono laakiin doorasho inay dhacdaa waa qasab nuucay u dhacaysa markaa yacni wax kale waxa weeyaan fiiri markaad kala dooranayso laba daran mid dooro ay dhacdo oo doorasho qofii codanay dhacdaa aan rabna aan taaganahay hadday dhici weydo markaa farsamooyin aan ku fakarayna way jiraan oo isleenahay kuwaas maanay dhacaan oo ah kow in maxaan ku raahdaaye deegaan doorashooyinkii tii daraa dhacday oo deegaan doorasho loo aadaayey wax yar gradekeeda la kordhiyo oo deegaan doorashadii meesha magaalo madaxdeeda ka dhacaysay in loo gudbiyo dhowr magaalo state walbaba ay u gudubto xisbiyana ay soo gudbisadaan musharaxiinta baarlamaanka xisbiya ay soo gudbiyaan lambaradii ay kordhaan oo magaalo kastaba yacni kuraasta taallo dadka deegaankaas ay wada doortaan wax kor in loo qaado laakiin doorasho inay dhacdaa waa qasab haddii kale dalku waxa weyn waa maasan tahay xildhibaan cabdicali maxaad u malaynaysaa in xukuumaddii ama ayada loo idmaday inay amniga sugto waddankana meel ay gaarsiiso in maantay la yidhaahdo ay xukuumaddu tidhaahdo war waddankii doorasho lagama qaban karo sababtu maxay tahay waxa weeye amni ma jiriyo shalay meeshii aan joognay 2015 sida adigu sheegtay maanta lama joogo maxay ahayd tallaabada la rabay inay xukuumaddu la timaado mar haddii ayagu qiranayaan inay ku fashilmeen ammaankii waddanka in lagu fashilmo hadday qiranayaan maxay ahayd tallaabada xukuumadda inay la timaado la rabay inay dadka shacabka soomaaliyeed runta u sheegaan oo yidhaahdaan dalkan doorasho kama dhici karto amnigii waa xun yahay maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka hor yimaadaan maxaa la yidhaahdaa shacabkana u sheegaan xaqiiqda mugtahay shacabka in la mujaamaleeyo oo wax aan soconaynin idaacadaha looga soo dhiibo oo facebookyada iyo laisla wareego macno ma samaynayso marka maxaa loola jeedaa doorasho amnigii waa xun yahay doorasho waddankii doorasho lama qaban karo maxaa loola jeedaa macnaheedu muxuu yahay markaas waa fududahay fiiri doorasho waa la qaban karaa doorashooyin noocyo badanaa la qaban karaa soomaalilana ka soo qaadaysa doorashaa ka dhacda moodulkeeda ma isticmaali karno balke waxay u baahan tahay constitutionka in wax laga bedelo ya soomaalilan hadda baarlamaankooda lama taaban sidii loo dhisay kaasaa jira laakiin waxaa doorasho gala madaxda ya madaxweynaha la doortaa xisbiyaa tartama 3 xisbi baa mar walba xisbiyada ugu badan oo threshold ka soo baxa noqda waana dadka ugu dhow oo jamhuuriyadda soomaaliya ee keliya oo doorasho oo khibrad u leh oo dad annagoo kale ah oo saan u fakarayna u fakaraay oo aan wax kaga dayan karno marka maxaad diidaya haddii baarlamaan haddii saa tahay in baarlamaankanu uu muddo sii joogo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaankana la yidhaha hala doorto soo kama wanaagsana ya xaqiiqda oo saxda ah oo haddii dee xal laga fakaraayo waxa keliya oo suuragalka ah maanta way maanta waxa keliya oo suuragalka ah waaye walaalkii calixareed wuxuu leeyahay ururka guddiga doorashada madax bannaan diyaar waaye aniga waxaan ku sheegayaa 150 million ku baxaysaa laha doorashada 2015-16 marka la qabanayo walaashay xaliim yareyna hadda golaha ammaanka markay ka qudbeynaysay 53 million u baahannahay dhahday
soomaalidana reydka ay dadku ku kordhaan waa 3.3% tiradii dadka doorashada ka qaybgalaya markii 2016-kii 2020-kii la fiiriyo tiradii dadka doorashada ka qaybgalaya waa bateen macnaheedu waxa weeye lacagta doorashada lagu qabanayo hadday 2016-kii 420 million 450 million ahayd tan maanta waa inay 200 million ahaataa maahan inay 3 million noqotaa meeshaas waxaa ujeedaa in waxyaaba aan sax ahayn oo maaweelo ah ay ka socdaan xalaxareed oo sharciyaqaankii oo runtii la taliyihii sare ayaa nala jooga mar haddaad arkaysid in la leeyahay ammaan waddankii kama jiri oo macnaha meel la tegi kara ma lahan adiguna aad leedahay wax walbaa noo diyaarsan yihiin marka xaggee waxa aad haysataan xaggee rabtaan inaad geysaan oo dadka aad tiraahdaan ha isku doortaan waxa weeye horta midda ugu horeysa in la fahmo weeye meeshaan la leeyahay dowladdu waa inay caddaysaa inaan doorasho dhici karin iyo in kale dowladda shaqadeeda maaha guddiga doorashada keliya ayaa odhan kara doorasho waqtigaas ma dhici karto waqtigaas ay dhacaysaa annaga weeye dowlad baan shaqo kulahayn baarlamaan baan shaqo kulahayn cid kalaan shaqo kulahayn farsamo ahaan doorasho dalka waxay ka dhacaysaa waqtiga waxaan u baahannahay intaasaan u baahannahay ama uma baahnina doorashada waa dhici karta waa guddiga shaqadiisa midda kale nabadgelyaa laga hadlay waa laysla ogyahay dalkeenna xaaladdu maanta ku sugan yahay labada hindise sharciyeedka hadda yaalla qaybtiisii hore oo dowladdu soo gudbisay waxaa ku taalla in meeshii nabada ay doorasho ka dhici karto kan laftiisa waxaa ku taalla meeshii nabada in doorasho ka dhici karto oo dadka laga diiwaangelin karo kan hadda ay ka doodayaan golaha shacabka waxaa la rabaa marka dadka la diiwaangeliyo keliya ayaa codaynaya dad baa idaacadaha waxay la soo istaagaan iyadoo aan dadkii la tirin sidee doorasho loo gelayaa iyadoo aan dastuurkii wax laga bedelin sidee doorasho loo gelayaa iyadoo sharci jinsiyada aan la samayn sidee doorasho loo gelayaa waxaasoo dhan looma baahna doorasho markii la gelayo dadkoo dhan ma galo caruurtu ma gasho waxaa gala dadka sharci soo ma jiriyo madaxweynaha labada gole ayay rabtaa inay doortaan soo ma jiriyo sharci dhahay wixii dastuurkan hadda jira oo ku meel gaarka ah ayaa lagu shaqaynayaa dastuurkaas ayaa lagu shaqaynayaa jinsiyadna waa la yaqaanaa soomaalida jinsiyadeeda tirana dadka oo dhan in la tiriyo looma baahna dadka la diiwaangelinayaa meeshii nabada fiiri meeshii nabada dadka laga diiwaangelinayaa xisbiyadu liisaskooda hadda inaan dhexgalo ma rabo labada version say kale yihiin guddiga xukuumaddii aad ka sugayseen in ammaanka waddankii wax walba laga qabto haddiiba iyadii ay la taagan tahay oo xubno ka tirsan golihii wasiiradu ay leeyihiin ammaankii waa lagu fashilmay meel lama aadi karo waddankii meel la tegi kara ma leh haddayba iyagii la soo taagan yihiin oo la rabay inay ammaanka sugaan sidee doorasho waxaad ku dhawaaqi kartaan maxay noqon karaa guddi waxaa jira la yidhaahdo guddiga sugidda ammaanka doorashooyinka waa la dhisay shaqadiisana dhaqsuu bilaabaya midaan lacagaha la sheegayo oo lacagaha ku baxaya dowladahana taageera waan ognahay waxaan leenaa saaxiibo naga taageera xagga miisaaniyadda xagga dhaqaalaha doorashadana way naga taageerayaan waa diyaar maxaa la sugayaa sharciga doorashooyinka inuu baarlamaanku soo saaro kaasaa la sugayaa markii kaas soo baxdo guddiga doorashooyinku waxaa u qorshaysan diiwaangelintii bisha march bay bilaabayaan haddii odayaasha loo noqday soo saaraan waa adigu waa shaqaynaysa odayaal hadde hadeeba dhacdaba inay culus ku raacaan oo hal qof hel codaan ahayn inta uu baxo puntland inta tago siciidani oo iyo dowladdu meeshay kala marayaan intuu baxo registration soo samaynaya xamadoobihii shalay ee saxaafeedka qabanaya iyo intuu u tago uu registration ka soo samaynaya calxareed jupiter uu ka sheegaya dadkaana yuubeen u sheegin dadka tv ga oo ka sheekeenaya yuubeen u sheegin guddiga doorashada ee madaxa bannaan meel ay ka shaqayn karaan oo ilaahay abuurtay oo dalkaaka dhaaf ayagee madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii meelaysan tegi karin ma xaliimyaray iyo calxareed tegayaan waaya haye waa googoosanaynaaye haye cali doorashadu dalkao dhan baa iskale dadkao dhanna baa iskale haye 20 sano baan waxaan ku soo jirnay 4.5
شن مدحويني أي أرنتاس مامور يوم دمير سو قارسيني هل قومي هذا اللي هي الصومالية وحسكم هاي يسمو هاد دت كهل كان فردية أفريقيا هاد إنه جوجل هاي أنت كله ميت كست موقال كيسك قرن هاد قومي هذا وياي هاي إنك واس لو هذا ميت قبيل كان أي نخوق في لنا هاي وحو إن ترى يوم ملها هادين إنه هاي فدرال هادين وح الغوشة جاي وح الغوشة جاي إن هاد ملتي كرتان ينكل إن لقيه الشيء على الربع دولة يو برلمانك يو هذا برلمانك برلمانك لو بقولت عشان سوما وحي كم وحي وده مثلاً دولة قبل ذي مثلاً يقولها يقولها يق أغلق السر ويسمونه كونتوني أفر صدق بقول يلا أعطني سكال إنتاس وحي وده مثلاً دولة قبل ذي شعب يرمي مثلاً إنتاس وحي قوان كوب جهران بانو أنا أبو سمينا هدي اللي يراه دلما سكريا سينيا سكري سكريا أيه سكري أرض سكريا سينينا سكريا واللي بحس بوين وكتر سينه قدومي وكيا يو كتلة هاي وأنا أقول لك أن الشرعي أن الشرعي حكومة سوق بسي أن هو هايتو وهاي ميلها صورتها كلها على الغضينية أن هو شايين جودي ومارت أرتكولها وكدر صدي هورتا الشرعي غاسي وهو شرعي لا بشق وكشقيناي هورتا كو دستوركا كميل جاركا أبسولي وكسورتي قوب كيس الله يتمناد wuxuu qeexayaa in maaragtay madaxweynaha lagu doorto shacabku doortaan haye wuxuu rabaa inuu sameeyo madaxweyne dictatorship haye halka horti in tan labaad qobo kontani lixaad ee sharcigaas wuxuu maaragtay u baneeynaa muddo kordhin in madaxweynaha hadda joog muddo loo kordhiyo hadalka marka hadda een xukuumadda wasiiradeedu ku hadlayaan iyo sharciyi ay keenay waa isleeyahay wuxuu isku leeyahay doorasho ma dhici karto marka xukuumadu ay tiraahdo waqti kordhin bay rabaan meeshii u socdaan horta waa halkaas een muddo kordhinna wadankan Soomaaliya wax kaliyo la isku haysto waa awooda waa ma sida aad cala oo sheegay oo leeyahay waxa ugu haboon oo hadda sida muuqata mar hadaan la yiri la isku raacna ama jirin in baarlamaankan loo kordhiyo een madaxweynaha iyo gudoonkana madaxweynaha istaqaal u keenaya haye كردين تاني واحد وحبا كسكري موته ماذا حوينها هدي دورش الويدو وانوس اسيو ما فهمت ديسمبر برلمان او اكتا ما بلس لجارة ديسمبر ديسمبر انت لجارين حلقة كسكري شرعي كان هدا انا محو هاي او لغاش قينا ايو مدعي من بوسينا يا قدقة انا يكشها كان دورشان يقبن كران مدداس مارك هدا een ama lix bilood bay noqon doonta ama waxa noqon doonta sagaal bilood ka hor inay sheegan oo si details ay u sheegan oo maaragtay lix bilood ama ka hor sagaal bilood walaas oo baa laga dooday baarlamaanka doodayay in ama lix bilood la siiyo ama la siiyo sagaal bilood hadii lix bilood la siiyo waxay ugu ekaanaysa een sanadka soo socda bisha afaraad haday dhamaato waxa laga rabaa shaqadii inay bilaabato ay doorashada shaqadeedii oo taabsi ah baa laga rabaa gudiga hadii sagaalka dool la qaatana waxaa laga rabaa march ama february baa laga rabaa halka hadii la gaaro madaxweynuhu ama waa is waanu xasilo ama uu doorashadii ay qabsoonto wax u dhacay labaad way waa ma sabtihiin waxa rabaa adinka soo laaban doona een mikrofoonka waxaan jeclahay in aan markaan dadweynaha iyo madaxda kale oo meesha joogta inaan siino wixii su'aalaha iyo een waxaan rabaa mikrofoonka een haye mikrofoonka waa inaad siisaa haye mikrofoonka waxaad siisaa een marka ugu horeysa een xildhibaan tamajir raal noqo een gudoomiyaha xisbiga midnimada jamhuuriga tamajir inaad siisaan rabaa tamajir waad la socotaa gudoomiyaha xisbina waa tahay marka een هدودنا والله سعته معك هذا بعد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. هاي هروة تكلف واسع سؤال ماله. هل ما نضع يو لتليها بانلك يو دمياشة ملاحظة حسبية ذا يو أرضي ذا جامعة ذا يو قبلها شرفت بدن عاوة هل كان كسو قبل قلي برنامج كان
وسلام هيا السلام عليكم الله يهي بعد السلام وحاني يجب حي ماشان هلا هن بالسكو هيا هن تاس وحوي نن وكنا ليهي أما وكنا حي نن وكل انتي وحرد كسو قل واي أي الله سكو هيستا نن وكنا حي قبيل يقري إيو يعني مارتي إنو مارتي تون يعدد وكفانو لعق وكفانو وبرلمان كسو قلو ووزير كن لغضو ومدحوينو كن لغضو ننو حبنان كالتاقين يهي ورسيد أدونك إيو بلشد عالم كن لغمان ربطان كددك إيو قفل على حساب تمكرو يقف وحلو شيء كرو، أن مال جيسنو ذلك هو جامية. أدي هذا الوح ما هي إن حلبان هذا ما أنت برلمان كجوجا، وأن أقول له سيدي كي ما ذين إن قاركود هذا الشك كم وجيان، دور شو قف يعضة، دور شو قد قف يعضة، عندنا أمدرنا عندنا وما يعلم ما رترانا. وحوي نظام كا بي آر كا هذا دور كسنة اللي قش قيناه وهل دي كان دور شو وضن كلام هذي أفجوي كلية كدعى كرت أفجوي كلا عيسى هذي حمر كدعى كرت حمر كلا عيسى هذي شن تمام القوليد يا عاصمة كلا عيسى وكلا عيسى دي كان دور شو هل إن وضن كا أي كدعى كرتوا أنا ونو أقول هاي قد قدور شو يكون وعدين ضد بدن أو وحجرنا أو أدونك وحليانين لول مرن لا يملها أدونك صامرينا ويأجيهن دول ضد بدن أو كل التصومالي أو كده بعثن بدن إني دور شكل عاد وحن مرك قبا أنا جمانتا وحن قبنا أو حسبيها دان ماش أوفر لنا وحي شنتي جون لوسو هشي أو مامل قبل هذا يدولة دي دحة يقود يدور شو إنك يدتك كرجوك ترى أها إل أجا جهدي كلا عي إدكم إنت جا أه برمانكو ها أنسيان أو شرعها كده كان وهشيس مضح قرن أي جارين كاس مركي أي لعضو وحيصليك قول لغن كرتا مضح هذا هذا كلا تاجن إمام القول هذا يدولة دي دحة إنه يسوي مادان أو نظام كاسا اسكو قصبية هذا لكن وحا إيه موقتا وحا اللي يالا وحي أي سو ساران بارمانكو وإي يريدان وحا سان قوانكو قارني أو شرعي آه هذا يريدان مامر قولي ديدو ماشد كتلسين لآذا حقي اللي قيندونا وامالنا وحا آن لغوه الشيس أهين ماشا كمان لعكران حكومة ده ترى هذا قذب كنتني للحد واركي أنا وما سنت قذب كنتني للحد واركي وأيكو قرنت هاي المرسية هذه ضوفان الأعضاء يهدي ضوي اليمادان يهدي أمن ذرة ماذا وحيكمتها وحيابها دي بقولي كرت دور شوينك وحلا جيلا يوم الجيران دور شو ما دي بقول عيسو هل مالين يهل هبين أنا كنا جيل منو عالم كنا جيل مايو way dhacaysa laakiin qaabka ay ku dhacayso si degan oo maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe iyo xisbiyadii iyo gudiga doorashooyinka ay isla niqaasheen waa in hadda laga fikiraa baarlamaankuna yuusan mugdi madow ku ridin hadda maanta qaranka aad u maasan gudoomiyaha xisbiga hal qaran maxamed macalle bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh كنا قوما سلانتا والله قوا تيهران لقوا وقتي أنا كفايدي سنايا ورتا إن أنا إنسان دتيرنا ماهن وحوي أمضى الصومالية وادد ولا لا وادد وح بدن وداعة وأمضها كلا اسم وداعي قبيل كان أنا وهدان في ريا سياسي جابدت كقبيل كجلي منذ الاستقلال إلى يومنا هذا قفك مواطنك الصومالية وحوايي إن دولة أو كوكل صناده أو ماركتي حقوق دي مواطن ما أو كهلو تاس انتانا لهلنا شك واجره واجره يا ومدونا هاد ديرتان ولي شك بي دولد نمدي كقبتا إذن وحاوي مسؤولينتو
markastay tilaba horo u qaadan dhinaca wanaaga kalsoonidu way iimaaneysa sidaas darteed hadeer wali steepta la joogo annagu inaan ka boodna maahan qabiilkii wali waa jira sababtoo ah meel kasta hadda qoraalada la diyaariyay xataa guddiga doorashooyinku shuruudayna hor dhigeen waxay dhahen sagaal gobol waa inaad xafiis ku leedahay waxayna ula jeedaan in deegaankii iyo qabiilkii oo dhan xisbiga uu matalayo sidaas oo kale haddeer labada xeer hindisi iyo sharciyeed oo haddeer labada b r k iyo midka kale deegaan doorasho labaduba tilmaan way tusayaan in qabiilkii meesha aan laga saarin oo weli uu joogo laba su-aalooda marka waxaan rabaa la taliyaha cali xareed guddiga doorashooyinkana inaan su-aal weydiiyo xildhibaanadana aan su-aal weydiiyo cali xareed waxaan weydiinayaa waxay ku soo celceliyaan guddiga doorashooyinku maamul goboleedyada xafiisyaan ka furnay annaga waxaana barbaarinaya waxa waaye guddiga doorashooyinku meeshii uu maaragtay xafiis ka furtana xisbigu waxay rabaan xisbiyadu waxay rabaan inay xafiis ka furtaan marka haddaa adigu shahaado isiisay oo maamul goboleed aada la shaqaysid xafiisna kuu furan yahay xafiiskaasna shaqadiisa ou tahay inuu xisbiyadii ku kormeero shaqada maamul goboleedkaas ay ka wadaan haddee see xafiisna meesha kaaga furan yahay xisbigiina loogu diiday shaqo marka waa su-aasha aan rabo inuu ka jawaabo xildhibaanadana waxaan weydiin lahaay labada hindise sharciyeed haddeer waxaa guddigii xildhibaanada oo hadda loo saaray arrintii wasiiradu soo gudbiyeen waxaad moodaa inay soo gudbiyeen deegaan doorashada ee haddeer ayagu soo gudbiyeen waxaadna moodaa in midkan b r-ta midkan haddeer cusub oo deegaan doorashadu uu ka sii culays badan yahay b r-ta uu ka sii culays yahay tusaale ahaan mabaadida koowaad waxaa xuquuqda muwaadinka waxaa ku qoran qofka muwaadinka soomaaliyeed waxna waa dooro karaa waana la dooro karaa wax caqabada isirnacab iyo magaciisa waxyaala badan dhaqaale ah inaan lagu caburin waxayna haddeer dhinaca kale ka ansixinayaan ninkan $2,000 haysan in uu maaragtay maxay yeeta doorashada soo geli karin bimacna waxa waaye ninka haddeertan dowladda ku jiro maaragtay corruptionka ka dhergay maahane nin kale maaragtay isma soo sharixi karo $2,000 ayaa laga rabaa muwaadin kasta oo maaragtay inuu issharxa raba sidoo kale waxaa meesha ku qoran hal mar wareeg doorashada deegaanka laftirkiisa haddii barnaamijkaas la qaato waxaa masalan soddonkii boqolkii soddon uu ku guulaystay midaa wuxuu ku guulaystay 15 inta kale markii laisku daro waa 700 kii deegaankiina waxaa matalaya ninkii soddonka ku guulaystay dadkii kale 700 deegaanka matalayay asagaa representativeka ah corruptionka iyo qabyaaladda iyo waxyaalo badan halkaas way ku jirtaa waxaa kaloo meesha ay qodobka 27 aan u malaynaa ku jirtaha yacni sababta ay ku doorteen deegaan doorashada qodobada kale isburinaya waxaa ka mid a in boqolkii xisbigu uu ka yahay 0.4 oo 13 xildhibaan uu yahay maaragtay xisbigu ku guulaysan karo oo xisbi ku noqon karo anigoo maaragtay xisbigii bixiyey xildhibaan kasta 2,000 oo $500,000 ka badan bixiyey 13 xildhibaan haddaanan helin micnaha xisbi ma tiid meel kale waxaa ku jirta oo 27 inay taa u malaynaa waxaa maxbuuska iyo ninka miyirkala iyo ajnabigu doorashada ma ka qaybgeli karaan kii hore ku qornaa midkii dambe waa laga saaray waxaan u fahmaa meeshaas in etoobiyaanka iyo kenya xataa doorashada ay ka qaybgeli karaan waa mahadsan tahay labadaas su-aashaan warmaa foodka iyo qof saddexaad baan siinayaa kabacdeeda ku soo celinaya maadaama ay dhallinyarada haye magacaaga ku bilow walaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magaagay waliba leeray iidan caleemo maxamed anka horeen horta xildhibaaniinta iyo marta sharafta kale iidan mahadsanyin waqti joosaha nin ku horeen intii aan su-aale inin gudub galno horta waliba horta commentira ku biin lahay horta bulshada intii waxayn dhol ku tirama sida hadda wada ogsoonna dowladda xarumooyinka ama maamulada galanta ma kuwada hayatay o dhan tusaale ahaan hata midi hanqaadan gobolka hota jubbaland ama dowladda amarjama ka shaqeeyo xitaa lankumita xota loobsadaa bulukyaab anti lakihira
waye hayso doorasho noocay oo sakadhi korto oo 2022 su'aalaan weydii fada wala baata hel libaaneenta sist adduunka wala ka jaraha system la raago xisbiyada oo qaabka alna ka doorada oo xisbiga koray oo 70 hel kuraasanka badan u sii qaaday xisbiga hakihi oo sadunkan kalena tumun waye hay Soomaali sidoo un wada ogsoonna walwal kishal qayb saas abud qabs walla yar oo 4.5 ha iyo oo saas ee wili bulshada Soomaaliyeed wili qaboolin walaagas qalbiga ku guuxay hadhoosel ku ko dhaadac si kor oo hal meel hal beel hoob doorashada aan badato oo tusaal ahaan xisbiga 70 ka helimaan qaad helibaan xisb kale shan helibaan ama toban helibaan ha ka eedan barnaamijka sare ka xalli kor ma sentin waxaan rabaa in saddexda labada mas'uul iyo xisbiyada iyo inaan siiyo aan ku bilaabahay timajila aad iyo aad buu maasan yahay timajila oo waxa tiri xilibanadu iyo wax baad ka soo sheekaysay ee aad leedahay waxa is haysta dad rabo inay xuquuqadkoodi ay lahayeen helo iyo dad ku naaxay maxaan ku raadaya barnaamijkan 4.5 ka qaba ilada ma fadhiyo xilibaan maana aragna xilibaan u doodayo marka laga reebo tiraa aad u yar 4.5 yar waxaan aaminsanahay aniga iyo xisbigayga dulmi iyo xaq darro inay tahay sababtu ay tahay doodeena waydana waxa ku jirtay in la ilaaliyo qabiil isla markaana doorasho qof iyo cod ay dhacdahay inay dambiba tahayba sababtu ay tahayna waxa leedahay cod bixi isla markaana cidaada cidii iska sharaxin dadkii gudiga ahaa waxaan soo diyaariyeena kulli xaaladaha aan cawdhan ka sheekeynaynay ee daruufaha adag ahaa ayay wax ku saleeyeen gudiga wasaaraddu waxay soo gudbisay sharci fursad siinaya qof kasta iyo cid kasta sharcigan hadda aan hayno oo gacanta aan ku hayno horta wili ma dhamaanin aqrinta labaad uu maraya dhamaanteen xisbiyada diwaagashan sidoo kale meelaha diwaagashada kula mid ah xildhibaanada baarlamaanka ugu jira waxay difaacayaan horta qof doorasho cad iyo qof inay dhacdo waxa laga doodayaa waxay tahay say ku suuragale doorasho qof iyo cad ah sharcigana ay ku qoran tahay meel kasto amniga dalka ay amni ah dalka ay doorasho ka dhici karta garowe iyo kismaayo waa amni nabadgelyo ka jirto marqaatiyad ka tah siyaasiyana waa ogtahay oo maanta gudigan intay tagaan dadna kama diiwaan gelin karaan maxaan ku raashaqana kama bilaabi karaan ayadoo madaxdi qaranka oo madaxweynaha ugu horeeyay iyagu aysan ka heshiinin doorashada noocay noqonaysa iyo cidda wax dooranayso iyo sida doorashada moodelka doorashada la qaadan doono xaqiiqad jirtana iska dhaytirna ma waxaan daliilayna waxa waaye madaxda fulinta oo doorkii doorashada ay ku lahaayeen gabay oo adinka ka shacab ahaan iyo xisbiyaduna ay runta sheegi lahayn in badan oo ka mid ah horta shacabku inta badan yacni diktatooriyada wax la yiraahdo shacabka abuur xaqiiqdii diktator kasta maalin uu qabasho leh maalinka haddana la dhihin waxaan waa qalad waana ku fishilantay maalin waxaad gaari doontaa adigana afka kala qaadi karin haddaa shalay been ugu sacbatumaysin adiga maalin god lagu ridaayo waxaan ka wadaa macnaheeda waxa waaye doorasho inay dhacdo qof iyo wada rabnaa waana ka shaqeynaynaa sharcigan gacanta ku haynana waa ka laakiin sharciyan u diyaarinaynaa waa marka waxaan sameysanaynaa oo aan maxaan ku raad diyaarsanaynaa garoon qurux badan oo cidda ku ciyaari lahayd iyo maxaan ku raadaa ciday kala matalayaan la aqoonin xaqiiqdii waa saas sharci qurux badan diyaarsanaynaa baarlamaanku waa shaqadiisu waa taas fulinteedii siduu walaalkii cali xareed sheegay ayagaa laga rabaa gudiga madax banaan doorashooyinka waaye laakiin indhaha in noola sacbeeya carar noogala shuba maaha wax badan oo muhiim ahaa muddada yar in laga heshiiyo meel isla dhiga la rabay cali xareed had intuu maanta baxay iyadoo madaxda qaranku aysan ka heshiin wax badan oo idinku wada ogtihiin intuu baxay shaqo kama bilaabi kara gobolladaas iyo magaalamaaxyada dhammaantood taas ayaan dhaliisheeda haynaa ma jirto mana caddo xasan wax yar marka waxaan usoo gaabinaya waxaan ka wadaa doorashii qod iyo cof waan rabnaa inay dhacdaan rabnaa shaqada iyo baarlamaankuna waa taas dastuurka iyo maxaan ku rahaa ayaa nafarayo sharcigan gacanta ku hayna waa doorasho qof iyo cod insha allahu tacaala laakiin waxa weeyaan sharcigaasi meeshii uu ku fuli lahaa ayaa madmadow badan uu ku jiraa ciddii mas-uuliyadda iska lahaydna gudiga iyo waxa weeyaan qayb ka mid ah xukuumadda ay soo faliisay marka adinku waa inaad marka runta sheegtaan oo dhililaha jira iyo waxa jira iyo cidda ka gaabays aan caddaysaan oo kor u dhahdaan iyaguna gudigana ay naftigooda aysan qarsanin maxaan ku rahaa iyaga naftigooda dhililaha jira iyo cidda ka gaabays iyaguna ay caddayaan baarlamaanka shaqadiisu waa wadaa bishan December-na sharciyana banaanka kan keenayna insha Allah xarada siinaya su'aashii uu ku weydiiyay gudoomiyaha xisbiga xal qaran waa mahadsan yahay waxa weeyeen gudiga doorashooyinku
xafiisyo ku leeyahay dowlad goboleedyada oo dhan, laakiin dowlad goboleedyo ayaa waraaqo soo saaray hadda ka hore, yidhaahdeen xisbiyadu kama furan karaan xafiisyo. Arrintaas waa arrin siyaasadeed oo u taala dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sharcigan markii baarlamaanka loo keenay, baarlamaanku sidii xildhibaanada noo sheegeen guddi baa loo saaray. Guddigaasu dowlad goboleed kasta waa u tageen. Sababtay u tagayeen waxay ahayd inay arrimo siyaasad soo xalliyaan si doorasho u dhacdo. Marka annagu waxaanu ka hadli karaa farsamo ahaan guddiga doorashadu haddii berrito sharciga loo keeno doorasho ma qaban karaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Doorashada la qabanayona waxaan rabnaa inay noqoto mid aan musuqmaasuq lahayn, mid aan qabiil lahayn, mid aan qof Soomaaliya xuquuqdiisa loo diidayn oo ah wax inuu dooran karo wax la dooran karo. Xisbigaaga haddiiba uu ka furan yahay garowga ama Kismaayo hadduuba ka furan yahay, ma guddigiina hadduuba ka furan yahay, maxaa xisbigayga u diiday? Yaad ka hormeeraysaan mar haddii xaafisadii annaga guddiga doorasho ahaan wada shaqayn fiican baa nagala dhexaysa dowlad goboleedyada oo dhan. Maxaa xisbiyadu waa noo ogolaadeen xisbiyadu weli aan arrintaas weli aan ku tallaabsan ayaa naloo ogolaaday inaan ka furanno xafiisyo. Laakiin markii ay timi maalan ay xisbiyada qaarkood damceen meela inay ka furtaan arrimo siyaasadeed darteed, waxay yidhaahdeen nasuga weli arrintaasu inay jirto iyo in kale xildhibaanada iga waroon. Su-aasha kale waxay tahay oo ka jawaabaysaan dowladda madaxda madaxda sare ee dowladda weli xisbi ma aanay samaysan kuma ayna dhawaaqin arrintiina hadda doorashooyinku waa ay socdaan oo xisbiyadii hadda ka horna dastuurka waxaa ku jirtay 2 sano kadib nin walba hoba uu macnaha xildhibaan walba inuu xisbi macnaha uu ku jiro. Marka maxaad u malaynaysaa mar haddii maamulkii sare iyo dowladdii aanan xisbi ayna samaysanin sidee doorasho xisbi u dhici karaysa aad u malaynaysaa? Horta xisbiyadu 2 heer bay soo maraan. Heer waxa weeye diiwaangelinku meel gaara, heerna waxa weeye diiwaangelin rasmi ah. Diiwaangelinku meel gaara hadda waxaa haysata 60 iyo dheeraad xisbi. Guddiga doorashooyinku gaar ahaan xafiiska diiwaangelintu markii dad u yimaadaan oo yidhaahdaan xisbi baan furanayna ayaa shuruudihii laga fiiriyaa. Shuruudihii hadday buuxiyaan waa la diiwaan geliya. Anagu dadka uma tagnoho, ma nidhaahno maxaa xisbi u furan weyday, waqtibay haystaan. Waxaan rabaa inaan dadku waa badan yihiin inaan mise jawaabad bixinaysa mise su-aalaha soo socda su-aalaha soo socdaan jeclahay inaad ka jawaabtaan. Saddex nin bay ahaayeen, Zakariya ma siina hormaro. Su-aalahooda yarkan ugu dambeeyey wuxuu yidhi hal beel hadday u bataan xildhibaanadii soo baxay sii la yeelaya soo sameyn ha horto nidaamka hadda annaga aan qaadanayno oo baarlamaanku hadda aqlabiyadiisa u badan tahay golaha shacabka waa nidaam ilaalinaya dadka oo dhan inay wax wada si siman ay u helaan. Marka ma dhacayso inay hal beel ma garanaysa ay kuraas ku soo baxdo haddii sharcigan golaha shacabka uu wado la meel mariyo waxna lagu doorto. Taasaasaan uga baxayaa. Sheikha su-aashuuna weydiiyey Sheekh Cali Sumaayn Sheekh Maxamed ha guddoomiyaha xisbiga deegaan doorasho way ka culustuu yiri muxuu ahaayeto single constituency. Horto nidaamka annaga waxaan leenahay dastuur, haddaa adiga axsaab annaga aan nahay idinkuna axsaabaa tihiin, xukuumaddii adiga gacantaadi kuma jirto, adiga waxaa lagaa rabaa inaad jirto ilaaliso dastuurka, inaad u hiiliso sharciyada waddanka. Laakiin haddaa adigii dastuurkii wax ka soo horjeeda aad garab siiso waxa waaye waddanka hadhow sii ka hogaaminay, waxa waaye dastuurka ku meelgaarka wuxuu qabaa xildhibaan kasta inuu yeesho deegaan doorasho qodobka 61-aad qeexaya iyo qodobka 59-aad labadu waxay qeexayaan kursi kasta inuu deegaan yeesho inuu matalaad gooniya leeyahay horta xildhibaanku. Horta annaga wax kasto aan ka shaqaynaynana waxa asal u ah dastuurka oo asal u ah, kama shaqayn karna wax dastuurka ma garanaysaa aan waafaqsaneyn. Midda 2000 oo soo jeedinta ku jirtay waa ka hadalnay xildhibaanadii aniga ka hadlan ku jiray inaysan mar haddii shacabka codaynayo
inaanan musharaxa labanka aan lagu xiri karin ee lacag waan u badnaa baarlamaanka waan laga reebid wana saan filayo ee hadaan marka u soo laabto saaxiibkayga kale ee timajilac gudoomiye xisbi ee qabiil wuxuu yiri qabyaaladu aad u dhaliilay haddana wuxuu taageeray BR-ka horta BR-ka ee hadii aad dhaliisanayd in qabiil sad bursi sameynayo meesha uu ku sameynayo waa nidaamkan BR-ka oo closed list-ga oo dowladdu soo baray xukuumadu ay noo keentay wuxuu ugu ilaalinayaa waxaad og tahay maanta haddii la yiraahdo single constituency waddanka laga dhigo deegaano kooban baa laga codeynayaa dad gaar ahaana degan ma fahamtay xisbi kastaaba wuxuu rabaa suu cod u helo inuu lambarka hore soo geliyo dadka meeshaas degan deegaanada aan laga codeynayn dadka deganaa sii matalaad ku helayaan marka adigiya waxa u oleynaysaa in maaragtay wax gaara horta soo baxaan isma qaadan karto midda kale aan israaciyo midda kale heshiiskan bay dhabo heshiiskan sharciga doorashada waxa uu noqonaya dastuurka kugu qoran tahay adiga haddaa xisbi dabana dastuurka ilaalisaa laga rabaa horta ma waafaqsanaa in heshiis noocaasa wax lagu doorto tan labaad nimankii heshiiska galaa dafiray oo maamulwadadii waaba diideenba wax walbana horta waa haddaa dhaqan ahaan u leedahay oo soo isticmaashay khibrad iyo waxaa kaaga zaa'idaaya xasaasiyadna lagama qabo nin walbo annaga naga mida ragaa la tartamay tiradii ugu badneyd ninkii soo helaa soo baxay soomaalidu way ogolaanaysaa hadday soo ogolaatay ayadii unbaa la ballaarinayaa degmo hebela markaan arrintii samaynayso tan aad ka hadlayso oo ah codkii ugu badnaa shacabkii ugu badnaa codkoodiiyaa lumay dimuqraadiyada sheegaysa dimuqraadiyada in la kala guulaystaa muhiim mar walba dad badan oo laga guulaystaa jiraaya cidda talada dalka haysana ayagaa laga rabaa shacabkan inay u cadaalad fasho oo adeegii qof walba uu xaq u yeesho macnaheeda ma ahan kii aad ka guulaysatay yaan waxba la siin ama yaan adeeg la gaarsiin laakiin nidaam doorasho wey labadaa nidaam doorasho iyo kuwa ayaa ka farcamo oo mixed la yiraahdo ilaa tobaneeyaa jira nidaam doorashaa jira marka nidaamkan doorashada oo hadda annaga aan ka hadlayno waa kii hadda aan kusoo doorashada ku galnay dadkanagu waa fahmi karaayaan sidii haddaa yuusuf uu ka hadlaayey aniga waa ka soo horjeedaa 100 ha laga dhigay wax la dhaho laakiin waxaan ogolahay isla nidaamkii hadda oo aan ka hadlaynay maxaa la yidhaahdaa majoritaarka ha la aado laakiin degmo ha la aado yaa degmo heblaayo ha la aado degmo heblaayo dadkeeda o dhan ha codeeyan xisbigaana ha u codeeyaan shan xisbi ha ku tartanto ninkii xabad dheeraada soo helo yaa guulaysanahay waa laga yaabaa inuusan noqonin kii ugu cod badnaa laakiin haddana dadkii kala socday codkii ugu badnaa kii helay inuu yahay gabdhahaan siinaynaa gabdhaha aan rabaa in la siiyo haye haye gabadhaas magacaaga ku bilow awala assalaamu calaykum waa islaamayaa dhammaantiina xildhibaanada magacaaga haddaad noogu bilowdo magacayga waa kafeey xuseen cumar kana socota jaamacadda soomaaliya baratana kuliyadda public administrationka horta mar koowaad intaana su-aashayda u gudbin xildhibaanada waxaan weydiinaa mar koowaad ayaga iyo xildhibaano u yihiin annaga shacabka waxay yidhaahdeen xildhibaanada shacabka ay annaga waxaa u nahay xildhibaano annaga laakiin fikir ahaantayda shaqsi ahaan ma aaminsan xildhibaanada inay aniga xildhibaanadeyda yihiin waayo kama helo waxaa aniga xaqa ugu lahay afkaartayda xildhibaanka gudbi lahaa aaway waxa aniga igu jiro xildhibaankii aan u sheegi lahay aaway xildhibaanada annaga afkaarteena inaan u gudbino jaanis nooma siiyaan nin gaarigiisa bururufta ku jiree waddada xataa markuu goynaaya aanaa respectisiin shacabka teeda kale golaha shacabka
قف شعبا إنه أيديه مات مو أقصين حتى حال اللي ما نروح وين كويشان وجبوا وما أقلدين إسكدر مركز وضد المريضه إن تقف شعبا محوها تعقلنا صيده قريت تقول تجي اللي بانك إرد على قاسو حيرنا يا اللي بانو تين مرك مركو أرتح اللي بانو هذا ما سؤالش سويدينا تهذا كله شعبك يا أنا بين لو شيءين وحال ولايا لبضو كل ما تني كودا دار شو قفي عضاد عيده وحال ويدينا قدوميها ما نوش هي كرتها صوبت أي كل عيده قفي عض شعبك بين لو شيء وحقيقة جرتها لشيءه أنا كمان توعي أنا كجرنا ولوجي هاي وعي أنا كجرنا ولوجي دولة شعبك هذه ما آمنينه شعب كينه دولة هذه ما آمنينه سيدي كل دعي كرتها مركز دار شو قفي عضاد إن لهلا حرام ما له هلايو بين يالله سكو شيئين. هذا ما سنت هاي. لبده سؤالود إن سؤال شهرة موضوع برنامج كت هاي لكن ولو تحكرين يا سؤال شهرة موضوع برنامج كت. قالوا نقول لكن حقا يعني ولا يعني قا. إن حلي ما ندى أوي ديو. وهاي شعب يا هاي يعني. ها ما سحوي سحوي هذا ما سنت هاي وحرب إن هي محرب ميكروفونك قفكي هلا سي عنده إن لسي. هذي قرر هلا مركل لكن مر هذا غبطي واقصينا يا لكن هاد كبعدي ميكروفون كقفك هلا سيان لو إن نسيوي هي مجا عاجه روجل بسم الله الرحمن الرحيم مجا عجوا مهد علي شريف أو كقلن جبي جامعة دار السلام University Social Science Department of Public Administration season 2017-18 سؤال شيء وحويدينا يا مضنى علي محمد علي حرات يا حلمان سجرية أجا وحأقول على هذا البوستي في نيجاتيف. هرتو تسألهان سؤالش إنت عندنا جالين وضن كمريكان كفدراليزم كيس وفدراليزم هار مرسن. مركي وضن ماذا عالم كلافيري. وحنا كوقح إن فدراليزم كوقف لن أوصل على عمل تسألهان إن ده هو محكمة دستورية. مركي فدراليزم لا يهاد لايا. أنا محكمة دستور مه سنة إن ده الآن صعنا دولدين إن ده الآن صعتا. فدرال كان إن ده الآن صعدا. جامعه هو فايس برسنتي أما برايس مينستر مرتي لا يهاد لايو فدراليزم إيو جولي وزيره جلها وزيره أوكي الأرين واحد كعو سنة يا إن الله جبح الموضوع موضوع هو دور شوينك وحي دور شو ويدي وحن دور شين ويدين أوكي لوجه هو جودي دور شوينك إيو جودي أمني ما تنوع عرقنا إسرائيل إن لجلو يبقى هوي دولة إيتاي guri oo madaxweynaha ku noolaa la galooya abni marka ma jira meeshaas afkii waa siyaasiyinta iyo culumada iyo aqoon yahanada waa markii dawladda laga hadlay ama federalism wadnihi waa shacabki iyo xilbanaadii tusaale ahaan nin secret cabay wadnihiisa gees waa ka madowaha shacabki qaar waa la laahi waya qaar waxa waay waxa ku yar aqoonta 75 xisbi ah socota wadanka تضواتي شن حزبي تضواتي شن قبيلة كلمة شو وحاليا بأفر إنه أبقى الأفر حزبي إنك الله يضحي عالم كان وحاس ما ممنوع واي مركا orientation نك مجرد دجمون إسكوا الآفة جوال إن لجارو دجمون جوال كبنادر orientation ما كجرو مركا سأوقف صوم كرتا إيدو أنت سل لا يهاي دور شعقف يعضى سأوقف صوم كرتا مدن علي إيوه حلمان سكري وأنا ما سنتين. حزب جسانو وحن ربعنا نسيو إن مسؤولك إن وصل هذا كقريب كلا يبرامج كه هي ما جا عاجا هذا نقول بلا بيا سؤال شهادة يترقى هذا. نمان هرت مرتشرب تمشي فريدة الشعب قصوا قريب كلاي وحن نقول سلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مركز حكتا وحبنا ماشي لغش هاي aan tan kale xildhibaanada hadalada ee maanta caawadan aan ka maqlaayo run ahaantii waxyaalo badan aan meeshaas iga soo baxay taas oo ah number 1 ama hadalka si badanin aan doorashooyinka one man one vote qaabka loo dhigi karo ama loo sameyn karo in aad ka hadashaan oo aad warqadihii waalidiinkeena nidaamka waalidiinkeena xildhibaanada aan sababta adu aan saxila adihin ama idin ka haysto dhibaatooyinka idin haysto oo aad ugu dhigantihiin ilaa waqtigan inaad cadeysan idin karaba taa xigta waxaan leeyahay run ahaantii dawladda qaabka ay wax ku wado horta run ahaantii qashab ahaan anaga waan taageersanahay
xildhibaanadu waxaan leeyahay marka qaababka aada wax u wadaan, aada howlahan u kala wadaan, aada ku doodaysaan, aada ku qaylanaysaan, soo idinkama fiicna in aada wada fariisataan, aada wax wada xalidaan. Teeda kale waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka, ninka ugu madaxda hadda meesha fadhiyo guddoomiye ku-xigeen, shuruucdii aada soo saarteen ee aada soo dhigteen baarlamaanka ma ku jiraan dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta ah xuquuqdooda ma ku jiraan meesha? Teeda kale anoo ku hadlaya magaca xisbiga SANU, waa xisbi banaadiri ah oo ka soo qaybgeli doonto Soomaali weyn oo dhan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo dhammaantiinaba, dadka reer banaadirka ah xuquuqdooda halkee la geeyey? Waa su'aal fiican, aad bay fiican tahay. Waa intaas oo ku ekeyn kartaan u malaynaa. Okay, aad baa umahadsan tahay. Way hay gabdhaha haye, gabadhaanta basi haye, inaa istaagtaa fiican, magacaagana aad sheegto. Nuux oo ahaa Soomaha magacay? Nuux. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Seyn Cabdi Jaamac. Su'aasha weydiina waxay tahay, intuu qabiil uu jiro wax la qaban kara malahan dalka, qof fiicanna lama gaari karo, sidee lagu gudbi karaa qabiil? Saddex su'aalood waaye, saddexdaa su'aalood waa idin soo idin sheegaa, laakiin ha laga jawaabo su'aalaha, dhinacaana lasoo siin doonaa insha allah. Zakariye, nadaan kugu bilaabaya. Gabadha kafeeya ha maqli waaye. Xildhibaanada muxuu ahaayeto yaa afkaartayda qaadaya tiri mugta, annagaa diyaar u inaan afkaartaada qaadno. Wixii aad rabto in hadda doorashada aragti oo ka qabto waa kaa qaadaynaa, horta noo dhiib. Taas waa mid. Midda labaad, golaha shacabka mar walba waxay u taagan yihiin inay u doodaan shacbiga Soomaaliyeed. 24 saac doodaha baarlamaanka si furanaa looga dhegaystaa idaacadaha oo dhan, inta badanna waxaa laga hadlaa xuquuq muwaadiniin Soomaaliyeed ee leedahay. Waxaa looga hadlaa midda ciidamada, midda shacabka, waxaan ka doodnaa amniga. Wiiga hadda lasoo dhaafay waxaa loo yeeray wasiirka amniga. Ujeeddada loogu yeeray waxay ahayd amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ma sugan yahay. Waxaa loo yeeray wasiir gaashaandhigga. Xuduudaha ciidamada kasoo tallaabaya, dhibaatooyinka Soomaaliyeed kasoo gaaraya, haa kala socotaa, ma fahamtay? Marka waxaas oo dhan waa shaqo lahayo. Shaqooyinka marka way kala qaybsanyi, annaga shaqadeenna waxay tahay inaan shuruucdeena ka shaqayno, xukuumaddiina aan maaragtay ku korjoogtayno waxa ay ka shaqaynayso. Laakiin cidda fulinta laga rabo oo serviceka inay gaarsiiso shacabka laga rabo xukuumadda waay, iyo hay-adaheeda iyo department-yadeeda kala duwan ayaa la rabaa inay gaarsiiso. Horta middaas waa saas. Doorasho ma qabsoomi kartaa? Su'aal ah ayaa ku jirtay. Doorasho waa la qaban karaa haddii daacad laga yahay. Soomaali waxay ku maamadaa rati ninkii lahaa maaragtay uu ku fadhiyo ma kaco. Dalka madaxweynuu leeyahay, hogaamiyuu leeyahay, asaga doorasho uma socdo. Horta caqabadu meesha ka jirta halkaas waa in la fahmaa la rabaa. Annaga marka haddaan su'aalihii isku dhex daro sheekha, su'aalihiisa waxaa ku jirta isagana, maxaa ugu taagan tihiin sharcigii? Sharciga wuxuu maraa process marka sharci laga shaqeynayo. Koow wuxuu maraa akhrinta koowaad. Akhrintii koowaad guddigii loo saaray waxay soo mareen Soomaaliya oo dhan, marka laga reebo Somaliland. Cid walba la fariisteen, bulshooyinka la fariisteen, axsaabta, maamulka, cid walba. Akhrintii labaadna waa laga gudbay. Waxaa u haray next week, waxaan rajaynayaa akhriga golaha shacabka in laga ansixin doono oo uu ka gudbi doono in sharcigaasi ansixi doonaa, rajaynayaa akhriga sarena uu December gudeed ka dhammaan doono. Beelaha ka hadasha Soomaaliyeed baarlamaankay ku jiraan mataladiina leeyihin xildhibaanaha ku jira, annaguna inaan cid kasta la ilaaliyo oo Soomaalida oo dhan inta maaragtay dalkaani kalsooni laga gaarayo oo dhibaatooyinka colaadihii laga gudbaayo oo dalka oo dhan ay wada gaarayso doorashadu, in cid kasta ay ka dhex muuqato kuraastaan rabnaa. Midda aan u doodaynaana waa middaas. Taasaas aan uga hadlay. Ummadu Soomaali la mid yihiin, xisbi waa samaysan kartaa in lagu doosana xaqa u leedahay.
baarlamaan kana matalada oo ku leeda horta qabiilka in laga gudbo waa waxa waaye ururkana dilihi waaye oo soomaaliya baabi'iyey in laga gudbana waan rabnaa hadda sharcigan doorashada nidaamka hadda baarlamaanku uu rabo inuu u dhigo waxa waaye waxaa la rabaa horta sideedaba cunugu markuu dhasho wuxuu u baahan yahay inuu waqti haba heer soo gaaro doorashooyinkii 2012 waxaa soo saxiixay odayaal 132 kursi soo saxiixeen tii ka dambeysana 2011 la gaaray tan waxaan rabnaa in kursiga la ilaaliyo codbixiyaha laakiin aan la ilaalin marka ku xigtana waxaan rabnaa in laga gudbo oo qof kastaaba qofkuu rabo uu doorto waxaan rabaa kulibax dhibaanada muxuu ahaaye xareed cali xareed waxaan rabaa inaan su-aasha wixii kaleoo ku dartay kataa ku dara laakiin su-aasha oo ahaa yii doorasho ma dhici kartaa soo maayan taas dhowrmaa laga hadlay waxaan rabaa in dhowrmaa ka hadasheen soo ma garan laakiin arrinta ugu muhiimsan oo taalla waxay tahay walwal badan oo waxaa jira ay xildhibaanada iyo qaarkood iyo dadkuba ay qabaan oo ah in guddiga doorashooyinka uusan madax bannaanayn oo laga yaabay hadda in muxuu ahaa marka ugu dambeeya haddii dowladda qaarkood ama madaxda sare ay extension rabaan inaad adinkuna arrintaas tallaabadaas aad samaysaan inta badanna waxaan xildhibaanada ka arkaay oo dhowr mar aan arkay oo xildhibaano badan ay sheegeen xildhibaano guddiga madaxa bannaan xor ma ahan waayo waxay degan yihiin runtii madaxtooyaday degan yihiin oo macnaha meelihii la rabay in ay tagaan iyo xaafiisadii loogu tegi lahaa bannaanka uma joogaan marka maxaad arrintaa uga jawaabaysaa horta marka hore guddiga doorashooyinka waa madax bannaanya taas waa aniga og ummaddii la dhaqantana waa ogta 2015 markii la sameeyey guddiga nabadgelyadu iska xumayd waxaa xafiisi looga dhisay madaxtooyada madaxtooyadana hay-ada kaloo fara badan baa ku jira wasaaradaha ku jira hay-adaha ku jira laakiin waxaa bishaaro ah in bishan march insha allah soo socota xafiiskii weynaa ee guddigu uu ku shaqayn lahaa oo bannaanka ah dhismihii hadda ku socdo aana filayna bisha march in loo guuro haddii ilaah yidhaahdo waxaa marmarka qaarkood wayada hadda xildhibaanada ku cabanayeen askar baana laka reebaa oo bannaanka askartiina looka reebaa marmarka qaarkood waxaa dhacda dadka aan u yeero in waraaqo la qoro xoogaa dadkina ay caqabad ku noqoto laakiin wax ma aha annaga gaarno ah ma aha waa xildhibaanadii waa nabadgelyada markii lahayd hala dhowro waxaan taa ku darsan lahaa mid odayaa wuxuu yidhi sharciga markaad soo samayseen xaggee ku ogeydeen xuquuqdii dadka yacni xaggee ku ogeydeen horta guddiga doorashadu sharci ma sameeyo sharciga waxaa sameeya baarlamaanka ayaa markii iyo xukuumaddaa soo gudbisa baarlamaankuna qaarna waa abuuraa isagaa ugu dambeyntee iska leh laakiin annagu waxaanu ku leenahay talaanu ku leenahay haddii aad wixii ku shaqaynaysid baarlamaanka iyo guddiga hadda la saaray waxaan uga mahadcelinaynaa inay markii baarlamaanku magacaabay nala tashadeen aanu u gudbinay waxyaabihii aanu ka tabanaynay sharcigii wasaaraddu golaha wasiiradu u gudbiyeen oo qaarkoodna ay ka saareen qaarna weli ku jiraan oo aan rajaynayno in laga saaro annagu saan hore u sheegay waxaan rabnaa inaan ku shaqayno sharci xuquuqda muwaadinkaan meel uga dhacayn musuqmaasuq meelna ka soo geli karin dadka soomaaliyeedna meeshii nabada oo laga codayn karo ay ka codeeyaan laakiin nin baa mar iyimi wuxuu yidhi anigu baarlamaankan hadda kuma lihi xubin sidaa daraaddeed ma codayn karo miya layma dooran karo miya war waxaan hadda su-aashaanu kama jawaabi kare baarlamaanka waxubnaha baarlamaanka weydi hadda waxaa muuqata laba aragti siyaasadeed ayaa soo baxaya labada aragti siyaasadeed waxa ay tahay intaan doodaha qabanayay oo doorashooyin wax walba ka hadlayay waxaa ii muuqata meeshii qolada mucaaradka lagu tirinayay ay jara joogtay iyo meeshii qolada muxaafadka lagu tirinayay ay joogtay in hadda ay isweydaarsadeen oo ah in ragga taageersan xukuumadda ee baarlamaanka ku jira iyo xukuumaddu ay maanta ku doodayaan war amni ma jiro waxba ma jiraan doorasho lama qaban kara sidee la yeelayaa halkaasay galeen ragga xisbiyada waaweyn oo hadda ay labada xisbi ay ka tirsan yihiin
hadda waxay ku doodayaan ayagana een waxay leeyihiin wadanka waxaan raali ka nahay si kasta hadii ay suurtagal tahay in anagu cod hal qof iyo hal cod in la qabto ayaan doonaynaa taasoo macnaheedu yahay dawladdu maadaama ay macnaha ku fashilan amniga oo ku fashilan may dhahayno ay dhahayso in macnaha ay ayagiiba ku cadaadiyaan wadanka wanaagsan fudud haddaa rabtaan haddaa ka qaban kartaan ka qabta horta labadaa siyaasadooda hadda laisu weydaarsaday oo doodihii horoon qaban jiray waxaan arki jiray qolooyin ku doodaya wadankan sidaana loo samayn karaa iyo sidaana loo samayn karaa marka cabdicali waxaan weydiinayaa cabdicali isaga mowqifkiisa haddaan fiiriyey wuxuu u dhow yahay haddaan qiyaas oo xun sheegana iga raali noqo macnaha cabdicali isagu inaan doorasha dhici karin oo baarlamaankan in loo kordhiyo baarlamaankan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha inuu doorto rag badan oo ololaynaya ayaa jira oo in baarlamaankanu sha afar sano sii ahaado marka arrintaas aan sheegay meesha ma ka muuqataa aniga waxaan qabaa xalka keliya oo dhici kara waayo haddii aan dal isdhan indha tirayn laakiin intaana tan gelin waxaan rabaa su-aal aada muhiima gabar seenab la yidhaahdo ay meeshaan weydiisay intaan su-aal arkaayo su-aashii ugu wanaagsanayd oo dee cudurka nahaayaba uu yahay qabiil see uga gudbi karnaa qabiil waxaa looga gudbi karaa wax la yidhaahdo muwaadin in la abuuro dhaqan siyaasadeed muwaadin la yidhaahdo yah in qofka muwaadinka la abuuro xaqiisa iyo waajibaadkiisa dastuurku ku qoran yihiin waa cadyihiin laakiin haddana dowladaha xukuumadaha hadda jira macno badan uma samayso muwaadinka saanuwa hadda ka hadlaayey muwaadinka maxaa la yidhaahdaa banaadiriga waxbuu tabanaya muwaadinka gabadha haddaayay hadlaysay waxbay tabanaysaa muwaadinka waxa uu tabanayo in inta la ogaado sharci laga dhigo ya sharciga muwaadinka la yidhaahdo oo waxa ugu horreeya horta baarlamaankan uu ka soo baxaya inuu noqdo asagana marka ugu horreeya dood cilmiyeed la geliyo ya qabiil waxaa loogu gudbi karaa in la abuuro wax la yidhaahdo muwaadin haddaa muwaadin tahay oo aniga iyo adiga aan u simannahay adeega dowladda haddaa aniga adiga aan u simannahay xaqa iyo waajibaadka uma baahnaysid inaad qabiil aad dabada la gasho ama qabiil wax ka raadiso qabyaalad ay wax noqoto marka uma baahnaysid taa markaa intaa uga baxo tan ah kulli saaxiibaday luqadii la rabo kala duwanaha lagu hadlo waxaan isla qiraynaa inaan doorasho qof iyo coda aysan dhici karin sanad kadib marka cali xareed laga reebo oo uu aaminsan inay doorasho lix bilood kadib doorasho qof iyo cod la qaban karo isagoo isla markaa sheegaya lacagtii doorashada lagu qaban lahaa hadda weli ma hayo wuxuu rajo ka qabaa dowlad ingiriiska la yidhaahdo oo aan saaxiibanahay oo hadda militarigeenna xoogaa lacaga siiso inay doorashadana na caawini doonto wuxuu rajo ka qabaa in maxaa la yidhaahdaa dowladda Mareykanka oo meel meeshaa iyadana isbitaal lagu taageerto doorashadan inay lacag noogu dari doonto xataa weelkii uu ku raadsan lahaa ma u tolma ya wata haddaay sheegay xaaji Xaliimo booskeeda baarlamaanka way ya cidda xukunta guddiga doorashada ee shaqada siisay baarlamaanka way golaha ammaanka markay tagtay ay qudbeynaysay waxay sheegtay miisaaniyad 53 million inay u baahan tahay golaha shacabka markay timidna waa qarisay waa joogaa saaxiibada haddaan been sheegaa waxay tiri ma ka hadlin waxay dhahday lacagta oo u baahannahay ma cadda ma qeexna calxareed waa fadhiyey ma garat macnaheeda waxa weeye dad aan doorashadaada shaqo kulahayn oo ajnabi ah waxa wax ku qabanaysaa la sheer garaynaysaa ciddii adiga shaqada kuu dirsatayna uma sheegi kartid wixii aa ku shaqayn lahayd ani waxaan qabaa meeshaas waa dadaan u diyaarsanayn inay wax qabtaan waxaan weydiinayaa xildhibaan Yuusuf intaana dadweynaha u gudbin xildhibaan Yuusuf fulay xantiisa ma mooga hadda xildhibaanada intooda badani ololay ku jira
ololaha ay ku jiraan waxa waa extension baarlamaanka ayay rabaan. Waxaan loo leeyahay amni ma jiriyo, waxaan loo leeyahay waxaan dhan marka hore hankii laga lahaa wanmaan hal qofi hal cod oo dowladdu weliba madaxa sare ha ahaato dadka taageertana ahaadaan meeshaas waxaad mooddaa albaabkaas inuu soo xirmayo, in hal qofi hal cod in la qabto inuu ka soo xirmayo. Haddii marka extension oo baarlamaanka aad ka tirsantood weliba aad faa'iido ku helayso, haddii intaad qabacqabac geli lahaydood ordi lahayd ma fahamtay inaad inta iska nasato doorashada wixii kaasoo kalena aada qaadato, midkaas haddii uu yimaado maxaad u malaynaysaa inay dhici karaya? Horta xasan aad u mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa doorashada wixii kaasoo kala qaad kelmaddaas horta waa kelmad gafka baarlamaanka. Baarlamaanku dadku way iswada yaqaaniin, madaxda maanta halka joogtana way og tahay. Xildhibaanadu waxaa jira xildhibaano iyagu lacag ku bixin inay soo saaraan. Horta kuwaasaan ka mid ahaa midda koowaad. Midda labaad, anigu inuu waqti ii kordha oo xildhibaan aan ahaadaa waxbay taramayso, shaqo sooma dooran. Intaan baarlamaanka soo gelin waxaan madax sare ka ahay ururka siyaasiga islaamka, mishaarka uu siir qaata ka badanaan qaadanaya. Marka micnaheedu waxa weeyaan shaqo uma soo doono meeshaan, iyo inaan maxaan ku rahaa saddexdaas kun aan fiirsado. Waxaan usoo doontay dadkayga dalkeena u adeego, ahdaafta siyaasadan leyan aan xaqiijiyo, kuna xaqiijiyo xisbigaas aan maxaan ku rahdaa iyo aan madaxdiisa ka mid ah. Mar haddaan xisbi nahayna waa inay doorasho dhacdaa nidaamka sharciga dastuurku tilmaaman ay ku dhacdaa, waa sharcigeedan hadda wadnaa. Hadday marka dhici weydo oo waxa aan ka digayna oo hadda taagan muddo kororsi u yimaado oo baarlamaanka maxaa dhici karay? Kororsi marnaba ma ogelin. Afwan, sharcigan waa diyaarsan yahay, waxaan ku soo wadaa, sharcigan waa diyaarsan yahay. Hadday dowladda qirto sharcigii aan diyaarnay doorasho ku qaban karin oo qof iyo codka ahaa duruufaha iyo xaaladaha inoo sawiran maanta oo ay kow ka yihiin in laga heshiiyo qalalaasaha siyaasadeed iyo dalka kala tegay oo dowladda ay weliba dayacday oo maamul goboladii halka la taagnay ay halkaa laga heshiiyo, amnigii magaalo madaxdii magaalooyinku waaweyn dhammaan ay sugto, maxaan ku rahaa wax allaale wixii looga baahnaa la helo doorasho inay dhacdaan rabnaa sharcigan lagu qabto. Hadday taa dhici weydo waxaan rabnaa ilaahay aqli uu na siiyey bini'aadan aanu nahay sidii ay doorasho ku dhici karto, xaquuq siibanna shacabka Soomaaliya xisaabta uu heli karaan oo tartan axsaab uu ku dhici karo in la keeno oo dowladda laakiin waqti aysan lumine, waqti hore inay fashilantay caddayso wixii ayada xaggeeda ku xirnaa, guddigana isna hoosaasin iyaguna maxaan ku rahaa say wax u jiraan si cad ay u keenaan. Annagu waxaan rabnaa ka xisbi ahaan doorasho inay dhacdo mar kastaba siday ku dhici karto inay iswareysana doorashada dhacaysana waa inaysan noqon. Waxaan ognahay tii dhacday dad inay islaayeen, maxaan ku rahaa qabaailadu xadgudubiin iyo ilaa haddana ay kala xiran yihiin qaarkood isa salaamin oo ergadii la dooranayay iyo cidda xulaysa la isku baabaashay. Ma rabna marka wax inta la soo abaabulay ama nuuca ama hal magaalo inta dad isugu keenayna la yidhaahdo yacni uma bislaanin Soomaali kursiga deegaan doorashadiisa meel ku asteysnaa inuu meeshan madaxweynaha fadhiyo uu maanta intuu iska go'aansado u yidhaahdo maxaan ku rahaa inaan u go'aaminay hal magaalo oo aan tegi karno guddiga inay tegi karaan doorasho ku wada qabanayna, waxaas wax dhacaya maan. Annagu waxaan rabnaa marka haddii xildhibaanadii baarlamaanka aad tihiin, haddii aadnan awood maanta u lahayn, hadda waxaa laga yaaban yahay wasiiro badanaad u wacaynaysaa, wasiirka amnigaad u wacdeen, wasiirka faafinta u wacdeen, wasiiro badana u wacdeen, su-aalo lala weydiinaa intay laga baxaya go'aan ood wasiirkii khalad inuu galaad aragtaan aad ku qaadaan meeshii kama muuqdo. Haddii marka dowladdii ay tiraahdo amniga waa ku fashilinay doorasho lama qaban karo, waxyaabahaasi ma sow adigoo baarlamaan ma tihiin oo ma dhihi kartaan intaasaa lagu fashilmay sidaa daraaddeed go'aankaasaa baarlamaanku qaata, ma dhihi kartaan? Xasan, waan dhihi karnaa. Wasiirada marka loo yeero habraacay maraan. Habraaca koowaad waxa weeyaan horta in wasiirka loo yeeraa waxa weeyaan qodobka 96 dastuurka faraya xildhibaanadu 69 iraahday cafwan ayaa faraya inay wasiirada u yeero 69 cafwan waa ku soo talaabo wasiir Xasan, wasiirka marka loo yeero su'aalo la weydiiyo siduu ugu jawaabay waxaa joogo howl wadeenna baarlamaanka uu leeyahay uu qoraya dhammaan xildhibaankasta su'aal weydiiyey iyo wasiirkasu ugu jawaabay dhammaan howlwadeennadaas waxay soo diyaarinayaan ribood ay ka soo diyaarinayaan minutkii maalinka iyo wixii dhacay jawaabihii su'aalihii dhammaan guddiga ku shaqada leh wasaaraddaas korjoogteynteeday ku wareejinayaan. Guddigaas waxaa laga rabaa inay ka soo baaraan degaan soona gudbiyaan wasiirka talada laga qaadi lahaa, halkaasa inay joogtaa waana laga qaadaya. Xasan, waxaareeda su'aal weydiina cabdicali wan doorasho qof iyo cod a wey soo ma waxaan naftirkiisa ku jiri doona oo inaa fahamtid shacabka Soomaalida ay fahmaan u baahan. Haddii doorasho qof iyo cod ay dhici weydo maxaa dhici doona? Sharcigaana ku qornaan doontaa marka
هذا ما كهر دعينه شرعي لفتك يسيكو قرنان دون تاه هذي دورشو قف يعود اي دعويدو يا يففالي هذي هدو موقن وايو محال قبنا ايا قضب شرعيا كم دين قل دون تاه محوية حتى قضب كاس بس هادك بعلى سمينيا ما هاد محال لو قرنية ما شكت ما هاد دعيد دونه ما واحد سوى سعودة مية واحد سوى سعودة مية مسوا واحد درتان قرن ما تدار قرب ولي بصور بحدي يعني ولي دود ديشا سعود توارا قرايا ولي هاي هاي ذكري هاي ذكري ما هاي حتى أنا جد جي ويا كوسو درين قدر كنت اللي حد يشرع جان واحد هاي بعد سوما وقدر كنت دوت بار لما أنك أيا وحين تهاي شرع جا جي هم بهلا جسارة ظروف ما أنكرتو وأحمد دع كران كورسي لو مس ما ينكر وحلى يراه ده مرسي لو مس ما ينكر دوت ده أنا هالكاسة تاجن تاعي لكن قدر ويا كوجر ده هايو هدي مسيبوين كان يوحاني يوحاني يوحان دعان قالها بار لما أنك أيا محن كر هذا واجبات كسي سيق جدنا هايو سوسن فراق ودين شرع جا قدر كنت اللي حد هذا أنا كده إنه كوجر وزاردنا وحوسو جد بسي مع المدحوينها هي محن كره هذا هي برلمان كوا إن لو ذا كورينا يكسو كتب بس وحفن سومان أنا كحساب هان قطب كابتنتو ناس لقى صارن ضد النضائيتها وما صمت مارك قطب كل شيء واقاس ميا واقاس عبد على فكرة عصتها واي هاي ما عصتها هاي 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 وطن كان إن دورش كده عكرتان قبلنا هاي دورش إن القبان كران قبلا waayo dalkan xaalad kasto oo ka jirtay doorasho la qabtay 1960-gii ayadoo dagaal lagu jiro 62-dii doorasho la qabtay waxa ku jirtaa waxyaalaha doorashada looga baaqsan karo ma fahamtay 2012 iyo doorasho ahaan selection bay ahayd laakiin doorasho la sameeyay habaaray jiray qoladana way jireen 2016 wax hadda jiray way jireen 2016 xaalada hadii jirtay jirtay All states نوال التجي، وكل شيء واسيس صح واحد، لكن أنا جو حنا أمسنا دورش ولا قبنا كره، لكن إلا خبط الله مصعب، شرعي كان أنا جو حنا ربنا مركان أنصحنا، ومدحونه مصحيح أرطل الربع، وشك كتير مدحون مصحيح دور أرطل سؤال، فش كل واحد خلاص كتير أنت، مصحيحنا طول عمرك تعال، ما يهدو صحيح ويوق وحواي ولا نسوا علنيا. مدو هايستها وحول لي صدم مع موت أدو كوس حيوي ولا سو علني عشان عيجة برلمان كان مركز وحلا برلا مرسينا يا تو تدا لقو مرسينا ما الله بعنا سعيد أخذ لعمر مركز هالكاس أنا مرك وحاربا أنا سوما وحيرو كذي سوما لوين وقعت عربا أنا جا وحواي هذا جودي دور شدو وحبيه ساسينا يا وحبيه ساسينا يا إن الرجال تيجي جرا الشجع ما الرب ما ربان waayo waxa la rabaa inay ka hadlaan duruufaha ku xeeran doorashada iyaga laga rabaa waa dhici kartaa umbeel soo taagan yiin waa dhici kartaa waa u diyaarsanahay in dhahan ba ka haboon oo yidanaagu ka gudi aan waan diyaarsanahay saasa ka haboon laakiin anaga waxa meel kan u taala madaxweynaha iyo xukuumadiisu January hadii doorasho wadankan shaqadeeda ay bilaaban weydo waxa weeye waa extension waxa ay sheegsiin lama gaaray وإن جنور من الأحيان الله دورت أما فبراير next year 2020 فما جنس عسلا هي ده وحقيقة ساسو أنا يا ريال أنا بدي أمسنا تاسو على عرض هل سؤال لكن أكستيشن هذا هل نقول وقت وسوق قابلنا نسيان تدوينا نسيان وحان ربا أدين كقلب كأدين تيارسن وحول طا أدين تيارسن وحول بو أدين أي حتى أنا هدي حتى أنا أمي حتى أنا هدي وحش سبع جالس اللي نسوي نهي رادي ما دام يصير يرادين ما يا ما وحوى البواهي نوايا العكس البواهي سماه يرادين السجن ويدين يا وحربة هدي عدوكو انت سو جود يقرأ انت سو العقة هلي انت سو حلي هدي لي اكستنشن ان برلمان كو كله واقع وامر عدا لعدونا مكتا عد كاس الله سماه اللي يرادو برلمان كمدهر لو كرنيو عدوكو محيش شقدين ونقون يسا ورد التاين تانا اوقلين وحوي هذا الكوين عدي هاي بافي عان النقا قد الدورشو وحيق قرصودي معها ميس كيسارينه قرشيه أو كو يلبو يصدح يأفر إلى ما أنت دورش هذا أي قرشي سب دقاليه كبح لها ديوان جلنتا أنتو يه يتردي يكل
annaga iyo dawladda iyo wixii dawladda ka iimaan lahaa iyo wixii ka iimaan lahaa dadka nala shaqeeyo nacaawiye kulli waa qoran yihiin waa diyaar waxaa la sugayaa oo keliya sharcigaasa la sugayaa ma rabno in lagu marmarsiiyoodo guddiga doorashooyinku waxa ma samayn karaan laakiin baarlamaanku waxay rabaan bay samayn karaan qalabku marka la soo gadayo kharash buu u baahan yahay laakiin waxaa la sameeyey intaa kharashkii la helin wixii loo baahnaa oo dhan UN-ka qolada UN-ka oo nala shaqeysa oo xagga shuruucda nagala shaqeeya iyo qolada Geneva degan iyo wixii oo dhan waa la baahiyey tenderkii waa la baxshay qoliyaa ku guuleystay qoladii ku guuleystay baa interview laga qaaday waxay sameeyeen hadda sharciga markii la keeno waxay keenayaan waddanka imanayaan sambalay keenayaan mashiimada ay soo gadanayaan wixii oo dhan wixii waa qorsheysan yahay ma rabo inaan ku dhaliyo su'aal weydiiyahay waxna kaga xiran yihiin haddaysan kaga xiran yihiin yaay tahay inay kasoo dhamayso al arrinta sii weydiin su'aashaas bal ka jawaab su'aashii aniga siyaasaddii miyaa la weydiinaya maya waxna kaga xiran yihiin guddigii loo saaray guddiga baarlamaanku ay u saareen oo ku meel gaarka ahaa goboladii iyo dowlad goboladiiba u tageen annaga warbixinna ma aysiin baarlamaanka warbixin siiya iyo agagaarka ilaa hadda odayaashii u yeereen kanay u yeereenka jawaabay meeshii nabadaha lagu dhigayaa xaggee nabad ahde meel nabad ama ma jirtay garow nabad waaye fuusamareeb nabad waaye baydhaba nabad waaye kismaayo kismaayo iyo baydhaba sotii loo yeero odayaasha loo yeero shahaadooyin aba la soo siiyey iyo cimaamad iyo go iyo la soo siiyey dhinacaana rabaa dhinacaan mikrofoonka dhinacaan la ii siiyo mama waa kus dhinacaas xaqdaro waay laakiin aye cabdisamed aye waa mahadsantahay qof walba masabkiisa ku salaamayaa xildhibaane cabdicali aan rabaa inaan su-aalo weydiiyo dhowr waxaan u maleeyay mar afkaa iyo dhegahaaga isma maqlaan maxaa yeelay mar waxaa dhahday 101 ma rabno oo waxaaba inooga roon in deegaan la aado oo saas qof iyo cod ee dhacdo haddana qof iyo cod haddana maba dhici karaa dhuhosa adiga nooca aad rabto noo sheeg haddaa xaggii xagg aadan aadin haddii aad dhahday deegaana la aadaa dadka laga hadal badan yahay deegaan ma laha shalayba deegaan la-aana saas wax loo yeelay iyo deegaanada aa xorka lahayn iyo waxaa kaloo jirto xildhibaan tusaale ahaan ani puntland laga soo dooranaa ninka puntland jooga aniga xurgufaa naga dhexeyso dowladdii iyo asigana iskuma fiicno oo tusaale ahaan dowladdaana xigaa xaggana ma aadi karin doorasho markaa dhow deegaan la aado haddii xitaa meesha xurta ah oo ninkaas xoogaa meesha caqabada ka jirto waxyaalahaasoo dhan se bal inyo iga jahilbloo dhex kara waa mahadsan tahay dhinacaan soo sii dhinacaan cabdullaahi cabdullaahi isoo sii cabdullaahi cabdullaahi sii ninkaad is haye asalaamu calaykum dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo mas-uulka ka tirsan guddiga doorashooyinka iyo xasan cadde iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan waan salaamayaa waxaan qabaa su-aal marka koowaad waxaana weydiinayaa yuusuf oo ah xildhibaan hirshabeelle kasoo jeeda sida aan ka warhayna maalmahan wararka socday mas-uuliyiin xildhibaano ah oo kasoo jeeda hirshabeelle waxay caddeeyeen inaan hirshabeelle la aadi karin shalay la aadi karay maantana aan la aadi karin waddadu aysan ammaan ahayn mas-uuliyaddaas xildhibaanadu intay ku leeyihiin weli xildhibaanada hirshabeelle ma uga hadleen golaha shacabka dhexdiisa inay maanta caqabad iyo culays ka jira hirshabeelle ay u baahan tahay in loo gurmado ay dowladda kumeelgaarka albaabka ma u garaaceen ayagu se weli xildhibaanada oo hirshabeelle ka soo jeeda weli maanaan arag ayagoo dan hirshabeelle isugu yimid waxaan ognahay ka mucaaradka waa mucaaradka muxaafadkana waa muxaafad dhabarkaa la is-aadiyaa marka see nagu ma tashiin waa su-aasha kuwaad aan qabay aragtida aan ka qabo doorashooyinka waxay tahay doorashada taas waxa waaye waa shimbiray oo heesaa la dhihi karaa waan rabaana roobaa lagu waayey cali xareed waxaan dhihi lahay annaga inooma muuqato shacbiga iyo bulshada soomaaliyeed inay doorasho qofii cod dhici karto waxaa loo baahan yahay taas beddelkeeda in la helo dowladdana waxaa ay waajib ku ah maadaama muddo hal sano ay harsan tahay in ummadda naloo tuso meesha aan aadi lahayn hadda xoogaa hadal aan ka helno yuusuf waxa uu ahay in haddii sababo isaan dhacaan in loo sameeyo extension dowladda iyo xukuumaddaba
daruufo adag waxaan la qabaa ninkan walaalkii geeskan soo jiray xildhibaanka ah oo wadanka ka adag ayuu soo maray doorashan way dhacday bulshada iyo shacabkuna maanta way ka baahay badan yihiin sidii shalay waa mahadsantiin waxaan siisaa laba qof aan siinayaa haye haye رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وما هسين حلوان هذا يو قدومي وكيل كان او كفر لي قدوم دورشي حسن عدو وحارب اسو اشيد وحيكو سعطا احمد وهليا لدهانيا وحيكو سعطا قدوم دورشوين كسو اشيدا حلوان كان كالوالا الكيغا ومقعي سنة اخان وكعور دارنا قدوم دورشوين كو حارب انا ويديو سيدا عالم كان خانا اشرعي قدوم دورشوين كو حوايا قور لبا قرب نحيسو marka maadaama gudiga doorashooyinka oo yahay doorashooyin kalsooni badan laga rabo sidee suuragal ku tahay in qof xubin ka mid ah gudiga doorashooyinka oo soo dhex fadhiisto dood looga hadlayo doorasho ma dhici kartaa isee ku dhici karin oo difaacayo aragti dhinac ama aragti mucaarad ama aragti muxaafadba inuu qof gudiga doorashooyinka ka mid ah difaaco si ay ku dhacday seena u noqon karaa gudigaas gudi dhexdhexaada waxaan rabaa inuu nooga jawaabo hal mid aan ku darsanaa magacii aftaa daar nur waay salaan mi gaar su'aashayda rabaa gudoomiyaha doorashooyinka waxa weydiinaya xalimeere isaga calaareed xilkiina ma ilaalsanaysaan doorasho inay sidii kirin dadka dhan way weeyeen macilkiina ilaalsanaysiin waqtigiina waa oo idinka waxa haysiin hadda sida madaxweyne amalatiin inay sidii kirin xilama abdacali habeen naxdaas wuxuu ka dhacay iraq way ka dhici kartaa doorasho soomaali way ka dhici kartaa iraq iyo soomaali waxay ku kala duwan yihiin oo ognahay iraq mareykan ay ka qayliyay markii doorashadu ay dhacdo hadda ma ba dhici kartaa adiga maxaa noo haysaa in doorashada dhici karto ma loo sheegi kartaa inay sidii dhici karin ognahay waxaad siisaa haye haye bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabaa abdacali inaan wax yar ku daro waxa uu soo celceliyay xalima yirey UNK ka sheegtay maaragtay dhaqaalaha baarlamaankana kama sheegin dhaqankaas waa siyaasiyiinta soomaaliyeed caam ku yahay haday xildhibaano yihiin iyo haday wasiirran yihiin sababtoo ah inta badan waa diaspora bulshada lama khitaabaanayo internationalka cadaadiskay ku hayaan inta shaqaysa kaliya waxa waaye xafiisyada internationalka la tacaamula bareesharka soomaalida inta badan ku shaqeeya waa diyaasbaro bulshadana in badan war kama hayaan weliba waxaa dhibaataa hadda intaas gadaasheena fadhiiso dhallinyarada oo aqoon-yahanka oo jaamacadaha wada dhameeyey mid shaqeeya kuma jiro wiilal yaryaroo diyaasbaraho waxaad moodaa maaragtay inta badan in maanta qabyaaladiiba hadda ay diyaasbara ay ka dhibaato badan marka intaad la tacaamuli lahaydeen internationalka hadda ayaan dhaweyd waxaa la sheegay madaxweynaha iyo markii xisbiyada madasha ay kulmeen madaxweynayaashii ex hore yacni James Wan shirkii UN-ka uu ka qaybgalay cadaadis ka yimid uu ahaa kulankoodii kabacdina waa kala boodeen marka waxaa weeye inta badan xildhibaanadu gabadhaas hadayt waxay ka hadlaysay ay tilmaantay in ay xildhibaanadu aysan matalin xataa problemka dhaca aniga haddeer markaan jidka goynayo waxa weeye dhinac ayaa baabuurta ku socdaa dhinaca kale baabuurta kalea ku socota dhinaca oo maaragtay sidaan oo kale markii baabuurtu ay xagga ka imaanayaan anigu dhinacaan maday waa gooya waa sida internationalkaba baabuurka keliya oo shilka aa ku gelayso waa baabuur xildhibaan wato ama wasiir oo wato oo maaragtay xataa dariiqa markii ay ku marayaan yacni nooc wanaagsan ma marka meel kastay xildhibaanadu probleemka iyo wasiiradu ku hayaan bulshada ee u soo noqda bulshada aad mateshaan xuquuqdoodana ilaaliya waxaan siinayaa cabdicali haye haye cabdicali su-aashaas dhaba maa ka jawaabinaya waa debaytkii labaad oo doorasho oo aan gelayo aniga mar walba waxaan taaganahay doorasho qof iyo codaan raba weliba guddiga doorashada midaan kaga duwanahay waxyaaba badan oo ay sheegayaan inta laga boodaa la qaban karaa doorasho iyo qof iyo cod xaaladda laakiin dalka maanta ka jirta macquul ma ahan ya daas waxaan u leeyahay maanta macquul ma ahan mogtaa in been dadka loo sheega ma ahan waxaa laga yaabaa debeetkii hore oo aan noo qabatay dhowr bilood ka hor u ahaa waqtigu waa isguraaya annaga hadda wuxuu ninkan leeyahay sharci sharciga annaga waa naga soo baxaya ugu badnaan usbuuc laba usbuuc waa naga soo baxaya maalinka sharciga aan isaga oo bislaysan aan gacanta u gelin doorasho qof iyo cod isagaa uga fadhina aniga melihii kursigaan ku fadhinayaaye ha la iidaayo isagaan waxaan ku cadaadinaynaa doorasho qof iyo cod ka qabo anigoo og afar bilood kadib waa u yeerayaa baarlamaankan uga yeerayaa jadwalkan uu akrinaya shaxdii waxaa ii taalla maalin hebel waxaana la qabanayaa mashiina inta hebel gaal hebela isku hallaynayaa oo mashiin hebel keenaya
قال كلا أنت كإيمانا وحن وكينا يا ودلدلايو أفر بلوت كدي برلمان كأوفديا وويرايا وحن كربا وح وشيء جاي إنه ماشي كل على هين أنا علوق ملي رهذا ليجسوا دورته علوق حقي أوليهين إنه يرهذان عبد علوق كودالنا نطاف أما إنه يرهذان وكو عسبوني سينجو لكن مرة أنا كنت يكوي هذا رها يهل أضي corruption كي أجبدنا دورشة دي هادو كناع. أوكي واحد إن الشيء أو أباهن أو سامالي دنا الجوريرنا كي إن لقول نقضه إن اللي يراه هذا بقول قفاد يلا بقول قفاد إن لقول نقضه يكون قفاد أنا رالي كم إيه من التاجر أي. وياي معناه وحنا ملينا وحلو لجي ذا وحل أركي حلو بنا ذا قار أيوة سدح مع المذكور أما الله ما مذكور. ون ما منفود كد هلق في هلعد كد هذي لو ما المكتب من هنا يلا هذين ورتورش ما ودعك كرتوا مركا تاسع هرتوا وحوي وحلق هاليا اللي بعندنا أيجو ما وحي كهذلان فكر كده مس فكر هذا ملك لكي مدي كهذلان وحلق هلا ماي فكر كنا كهذلان هي لكن وحوقتها ما أنتوا حن آمنين هاي من البري آمنيكر مايا الحريدة وحلي هاي دورش عندين قبنايا مفهم هي و وما ستا هي دورش ايدي قبناي انا على حريت كباستي ساوغي هي يا وحا اوغهي لعقته او هيستا اوغهي اي ديغانك اوليها وا كا قبناي انا كسو جيدو اسي كغه خوغالسن اي امنيه ديغانكا سان اوغهي سياسيا دولتاس دولت دخه ايو دولت غوبليدكا ان كسو جيدو وحا كدخيا اوغهي وا اوغه خوغالسن هي هذا نوع من الرواية أنت إذا عدنا يماذا إنه يراه ذو قف يعد دورش على جاق من كره والله وضعية لكن إلا مدة الله وذي كره سوما سديت بلاد مركي كهرت سو شيء جاي سجال بلاد هذا بحرمان كحيابها وجد دو ذي النوي سجال بلاد كذي بهدي وركان ولا سو تاجناد لكن على حريد وصن حمرنا وقوين وقعد نقاقين كافرنا وقعد نقاقين يا أنت هكبر ضدك بين لهم شيء كره ضدك أنا جاي نهدينا نحل دبانا ذا توجد أهلي waxaan waxa dhiban iyo xal xareed waxaan istaa laba daqiiqo inaan markaas xogaha ku soo gabagabey haye su'aal toos oo weydii waxa jirtay Cabdullaahi haye haye Cabdullaahi waxa wayan aad buu mahsan yahay wuxuu yiri hirshabeelle ayaa duubay tashxilbaankayga tahay waxa sheegteen dhowr jeer in wadada la mar karin amniga magaalada lagu qatariyo ma meelahan media ka sheegtaan mise dawladda iyo cid ay qusin wax ka qabato wax ka sheegtaan aliyo dawladda waxa weeyaan waa saddex level ee dastuurkeena aan waxaan ku raatil maamayo waa heer federaal iyo heer dawlad goboleed iyo heer degmo waa sanad walba xil kasto fasax uu dhaco iyo markasto dhibaato dhacdo xilwanaada hirshabeelle anagoo ah waa tagna deegaankeena waa soo qaadanaa biyo baxad ahayd bil ku dhawaada soo joognay aqabaadka iyo waxyaabaha jira oo dhana waxa uu soo gudbanaa cid ay qusayso waxaad ogtahay oo dhowr jeer halkaas ka sheegnay shaqadanad anagu waxa weyn horta xilwanaan hadno soo dooratay inaan deegaanka kuugu matalno wixii dawladda federaalka la dhaxeeyay aan dawladda aan ka soo dhicino isla markaana aan xeerarka dalka aan dejino in dawladda federaalka iyo golaha wasiiradana shaqada uu igmateen aan ku kor joogteen wixii dadka ma hayaan musma hayaan tan kor joogteento waa tan socotood aragtaan sharciyada iyo xeerarkan waa kuwan laga doodayo habeen iyo maalinba la soo saaro tii deegaanka waxaan inta soo jeer soo gudbinay oo ka hadalnay saamiga ama lacagta kabka loo yaqaano dowladda federaalka sidee ku taageerto hirshabeelle waxa la siiyo miisaaniyada iyo marka deeqtaan aad ba u yartay taas jiraan ka hadalnay habeenii maalinnaa ka doonaa insha Allahu ta'ala in la kordhinayo waa la balan qaaday waxa weeyaan waxayna ku xirantay hadba maamulka sida ay u maamulaan lacagti hore una soo gudubsadaan mashruuc iyo barjti afwan waa u dhameynaya midda amniga wasaaradda gaashaandiga taas jiraan u sheegney yaani jabhada isabaabulay oo shabaab meel saaray oo intaas oo jeer yaani listigooda ay kormeerkooda la tagay oo deegaanka inay xoreeyaan diyaar u ah inay wulu wax ka qaban laayeen darrada su'aalaha waa la weydiinayay tii ciidamada kalena ciidamada meesha marka su'aashan ma tan ay ka madax bannaantahay isoo gaar afwan marka waxaan ka wadaa hawshaas waa wadna waan iska warhaynaa waan shirnaa mucaarad iyo muhaafid umani gudoomiyaan aan leenahay iyo gola hoggaan ayaan leenahay xilwanaad hirshabeel laga soo doorto ma san tahay ala arag afar sanaan diyaar garoobay haye waxaan diyaar garaystay 40 kilo inaan qaadi karo oo la socon karo oo meeshan rabo kala gudbi karo hadii baarlamaanku ii keeno 200 kilo oo yiraahdaan qaad
هذيك اللي بريبا كو يريا هذي حجة ما فلنتها حاجة فلنتها هي هي ذكري إيش أسمع روا مرتي أنا جرعيو وجرعيو أه واحد ديار صدي أفرتن كيلو معناه ما حاول جدا شر يعني سينجل كنسون سي يو بي أربعة وديار قبل ما أول جدا أنا جا مالنتي دولة قبل هذي هذا يو دولة ده بحه سنتي بشي جون لبده كون يسدد يو تبانكي لا يسكر راعي سياسة هان لوجه هالشيء قدقو كوت لقلاي وكوت لاب صدي نظام كاسدي لوهر قليل لها وح قفك وح مهما وح جرت قفك حكم كهيستا أي شرعية سمائية شرعية مركي برهمن كلوسو قدبيه أنا جو حنكو خصبنا برلمان كوي كلوسو قدبيه إنانو هيرجلي إنانو هيرجلي أوكي لكن كان تان ودي أقربوني هذا إنه كنا عنا هذا هوش ونوس هلا ده هذا يمتلك الروك هنا عنا شو ده سوادك ما إنه هوش وادي أرتو حواي قديك وقدي ما رحبنان وأكونت بالوية برلمان maamul goboleed iyo baydhow wax ka qosay horta lama arko shuruucda wadankaana waxa ugu sareeya dastuurka markii sharci islaamka lagu yeeeyeen quraanka lagu yimaado sharci islaamka lagu yimaado waxa waa dastuurkaas ayaa horta u horeeya shuruucdana meesha looga shaqeeyay baarlamaanka waa marka gudigi dhamaa oo baarlamaanka accountable ku ahaa oo shuruucdii u dhiibay ku shaqeeyay la rabay inuu la soo fariisto yiraahdo maamul goboleed sharci noo soo sameeyay horta waa khasaaro waa ma fahamtay وأنا وحيابها فاشل كين قف شقي سوني قناة الربع جودي سياسة يد ما سياسة كمش خير ما فهمت جودي شرعة جنيدنا ما وحواية جودي كان شقدي سي أوريس وحكو عض هاي الشرعة لوجود لسي جودي قدر شو يمكن والله بقى طبعا عشان بروان صياد وسمي قلب كيس طبعا أفراد من العقية حياة أولها اللي هين الشيء كان وكشة كينا يا مركا مع من قبل الددي يكون شو شقي بعد ديدن قلت ما فهمت sharciina ma aha wax sharci waafaqsan ma aha wixii baarlamaankaasi soo saaro ayuu ku shaqeynayaa marka inuu yiraado wax anaga aan noo diyaasanay baan ka shaqeynaynay waxa way gudiga iyo fashil ku taa waxaan maqantay markii cala xarado gudiga doorashooyinka xildhibaanadu horta waa kala aragti duwan yihiin kuwa extension raba kuwa odayaashi in loo laabto raba kuwa raba maaragtay in kala deegaan la sameeyo kuwa macnaha qolob waxay rabtaa كل جودنا عندك يا ذكر إذا كنت جزور جدا هذا ما عنده عن الكاي مذكر كان ده شرعي جاي ديدا أنا قال سياسة ديدا إنه نحق الله وحياه قار هو ما سته هذا وما سته برمس كينا داود يال أنت أيام كسوق قبل كبيرنا فرسام يقان عيل أوي عبد الرحمن يفرح يوكي يفرسام يقان هذا تلفيش كسوق مال كيبل استوديا مجلات لندن البشير بعور يو شريف كا أيان أدوهم هاد لنا يا سدوا كله een waxaan u mahadcelinayaa ayaa xisbiyadii ka soo qayb galay sida xisbiga midnimada jamhuuriga oo nagala jooga timjila waxaa kaloo jooga maxamed macalin xisbiga xal qaran iyo xisbiga saanu oo asaguna maaragtay in dad badan maanta uga soo qayb galeen in barnaamijkan waxaan kaloo u mahadcelinayaa in xildhibaanada baarlamaanka xildhibaan yuusuf xuseen gamaadiid oo ah xogayaha guddi xisbiga himilo qaran ahna gudoomiyaha guddiga khayraadka دكتور حلبان عبد علي أو قدوميها برلمان ندى برجع أفريقيا إيو وليبا على حرد أو سوا على طريقها سرة لأن عشرة قد قدورشون كم ماذا حبنا إيو وليبا حلبان زكريا حسن قاشان أو سوونا قدوميها كتلة حزب جا UDP ولا بحزب وين هملا إيو UDP يحزب هذا كلا يجون وين لبتركوه أو مارك تاي رنتي هو رب دنا أودياره تاني كنا تدن بسيدة ينبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.